السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتو وعنا ونكسن داود يا شقي مي قدر انت مدن هم ميال كسو ادو كان لغا داوان السان هل كان وايليس تي في تي في قرن كوغا دينيا ونغو برتين هدهان وكلنا هوذا كوكولون داود يلا برنامج كان مانتو حقا كومنان دونا وركي ودن بيه نغسو كارا وغا دينيا وركي عالم كا iyo wali ma shoo aan ka maqnayn kaalimiis iyo aan tokolba inta waqti uu nagu simo balse inta ka hor sadaawadeyal waxad ku soo dhawaatan wararka qodobada wararka nagu waweyna waxaan idin soo jeedin doonaa anigoo ah Haaji Basuke qodobada wararka nagu waweyna inayna waxa kamida wasiirka caafimaadka ee dawladda Mareykanka oo is casilay booliska waddanka Spain oo isir taagay cod bixin ka dhici lahayd gobolka Catalonia oo doonaya inuu gooni isu taago 36 kamida kongreska Mareykanka oo u codeeyay in dawladda wayaana talaabo laga qaado intaas waxa uu warka madaxdiisa haatana waxad ku soo dhawaatan isaga iyo afisan iyo wariye Cabdi Waahid wasiirkii caafimaadka ee xukuumadda Donald Trump ayaa xilka iska casilay kadib markii ay soo baxday fadeexad ku aadan kharash badan oo uu ku bixiyay safarro uu ku kireystay diyaarado khaas ah. Todobaadkan ayay saxaafadda Mareykanka si weyn u hadal haysay boqolaal kun oo dollar oo uu ku bixiyay duulimaadyada khaaska ah ee wasiir Tom Price oo hadda ka mid noqday xubnaha sarsare ee xilka iska casilay xukuumadda Donald Trump. Wasiirka ayaa 26 safar uu ku galay ku bixiyay in ka badan 400 kun oo dollar. Aqalka cad ayaa si weyn u dhibsaday warbixinta saxaafadda ee la xiriirta kharashka badan ee uu ku bixiyay mas'uulkaasi. Safaradiisi uu ku marayay dunida dacaladeeda iyo dalka Mareykanka gudihiisaba. Mr. Price ayaa sheegay inuu dib u bixinayo qayb yar oo ka mid ah kharashkii ku baxay safaradiisa lacag ka badan ama gaaraysa 20,000 oo dollar, lacagtaasi oo aad ugu yar kharashkii isaga ku baxay marka la barbardhigo. Dowladda dhexe ee dalkaasi Spain ayaa sheegtay in ciidamada booliska ee dalkaasi ay isku gadaameen 1,300 oo xarumood, kuwaas oo la asteeyay inay ka dhacaan aftida la filayay inay maanta ka dhacdo gobolka Catalan ee dalkaasi Spain. Booliska dalka Spain ayaa sidoo kale weeraray xarun isgaarsiin oo ay lahayd dowlad goboleedka Catalonia. Arrintan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda Spain ay ku doonayso inay joojiso aftida lagu murmay ee lagu wado inay ka dhacdo gobolkaasi Catalonia ee dalka Spain. Warbixinta gudaha ee dalkaasi naga soo gaadhaysa ayaa ku warramaysa in booliska ay doonayaan inay kala furfuraan qalabka loogu talagalay in lagu isticmaalo aftida. Mooshinka dhana xukuumadda wayaanaha oo ay saxiixeen 36 kamida xubnaha baarlamaanka aqalka Mareykanka ayaa lagu wadaa in laga doodo todobaadkan soo socda. Xubnahan kamidka baarlamaanka dowladda Mareykanka oo ay ku jiraan siyaasiin caan ah ayaa sheegay in ay indhaha ayna ka qabsan karin dhaqanka qallafsan ee xukuumadda wayaanaha iyo dhibaatada joogtada ah ee lagu hayo shacabka ku dhaqan waddankaasi Itoobiya ee ay gumaysato kooxda TPLF. Mooshinkan ayaa la sheegayaa inay aad u badan yihiin xubnaha taageersan ee aan weli saxiixin, waxaana la filayaa in go'aankan laga qaadan doono kadib marka baarlamaanka dalkaasi Mareykanka la hor dhigo islamarkaana la falanqeeyo. kala bonus wanaagsan aad baad maasanta magacaaga magacaaga waa Cabdi Yasiin Sheikh Ibrahim xageed ka timid waxaan deganahay normally wadanka Ingiriiska marka waxaan maxaad u timid inta halka waxaan u nimid waxa mudooyinka socday kalfadhigii golaha dhexe ee jabhada wadaniga xurinta ogaadeeya marka kaasi aan uga qayb galnaan halkaan u nimid waa gartay kolle kalfadhigu wuxuu falanqeeyay aad uga hadlay arrimaha ONLF iyo arrimaha quseeya gumeysiga Itoobiya kaas marka maxaad ka tiraahdeen
runtii kalfadhigu weyn arrimo badan buu ka hadlay situation ka hadda lagu jiraa ma xaaladda uu ku sugan yahay gobolka guud ahaan iyo gaar ahaan maaratay gumeysiga iyo dhibaatooyinka uu ku hayo dadweynaha Soomaalidu ogaadeen iyo la gumeysto iyo guud ahaan ba shucuubta kale ee Itoobiya ay gumeysato waxaa la rogrogay xaaladda gumeysigu maanta heerka ay marayso iyo meesha ay ku sugan tahay kacdoonada ka socda gudaha iyo maaratay heerka iyaga laftooda ay marayaan waxaa qiimeyn dhab lagu sameeyey meesha uu marayo maaratay dagaalka lagaga soo horjeeda gumeysiga Itoobiya haddu noqon lahaa mid siyaasadeed haddu noqon lahaa mid ciidan intaba arrimahaas oo dhan kadib markii la falanqeeyey waxaa markaasi la qaatay go'aamo maaratay lagu beegsanayo guusha iyo meeshii la higsanayay waayahay waxaan ogsoonahay EBRDF ama nimanka waayaanuhu in ay naxash ka saaran yihiin oo dadyoogii markaa xaq u dirirka ahaa ay meelo fara badan ay kaga soo kaceen oo aad moodo in qoomiyadihii faraha badnaa ay gumeyseen muddada dheer ay gacanta ku hayeen ay aad moodo inay markaa kacdoonkii uu gaaray meelo uu markaa midha dhali karo arrimahayaga markaa maxaad ka tiraa runtii arrimahaasi waxay ahaayeen waxay ka mid ahaayeen arrimaha aan qiimeynta ku sameeyayna bay ka mid ahaayeen muddo dheer ba hadda shucuubtaasi ay hadda halgan ku jireen oo halgan hubaysanay ku jireen laakiin hadii goore waxaa madnaa dhinaca maaratay kacdoonada shacabiga ah ee gudaha aba inta badan maaratay hoos u dhac uu ka jiray maanta waxaa dhacday markaas guud ahaan gobollada Itoobiya gaar ahaan shucuubta lagu meesay sida Oromia maaratay iyo gobollada kale sida Amhaarada inay ka dhacayaan oo ay ka socdaan kacdoonaad oo farabadan laga soo horjeeday gumeysiga taasi waxay ku tusaysaa markaa inay muuqatay fafaalo maaratay aad ka dhex aqrisan karaan inay guushii dhowdahay sababtoo marka ay iskaashadaan kacdoonka gudaha ah iyo dagaalkii maaratay xabadda ahay lagu jiray markay iskaashadaan taasi waxay soo dedejinaysaa cimriga maaratay gumeysiga weeyaanaha waruntaasoo hadda si ay waqtigooga u sii dheereystaan nimanka waayaanaha ee shucuubaha faraha badan la guumaystay waxaad moodaa in ay dhaxalkii awoogood amhaaradu waagii ay ummaddan ay kala qoqobi jirtay kalena qaybin jirtay iskuna diri jirtay xukunkoogana muddo ay ku dheereystaan ayaad moodaa in ay markaa dadkii walaalaha ee ku wada noolaa oo ilaahay meel kaliyatu ku wada abuuray inay isku dirayaan oo nuyu booliska iyo obidiyoodo dhinaca kale dadka ka caawinaysaad moodo markaa meelihi xadkaha oo dadkii markaa waxa weyaan la isku dirayo qoryaha la isku dhiibayo arrintaas maxay idinkula muuqata arrintan runtii hadda ka horna jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeen way ka hadashay oo magaraysa markii ugu horreysay ay bilaabatay baan ka soo saarnay bayaanno dhowr ah oo arrintan ugu faahfaahinayno dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadweynaha reer Oromia labada baan ugu faahfaahinay inay tahay barnaamij siyaasadeed oo ay soo abaabushay xukuumadda TPLF runtii waxa weeye xukuumadda si ay cimrigeeda u dheereysato hadii gore macna dhaqan bay u leedahay oo dabci bay u leedahay sida uu ba sheegtay in ay isku dirto dadweynaha maarta walaalaha ay wada degan yihiin oo ay ka wada dhaxeeyaan si ay iyadu dhexdooda ugu badbaado sadarteed waxa weeye ciidamadan ay samaysatay milishiyada ee Liibuliska la yiraahdo hadii ay oromo yihiin iyo hadii ay Soomaali yihiin ba ma aha wax matalaya danaha shacabta maarta ay sheeganayaan waa maarta aalad ay iyagu ku shaqeysanayaan weeyaan oo ay iyagu ku cimri dheereysanayaan weeyaan sida darteed shucuubta walaalaha ah ee oromada iyo Soomaalidu waxa way isku doonbay saaran yihiin gumeysi baa wada gumeysta dib baa lagu hayaa tacadi aad u fara badan baa lagu hayaa sida darteed waxa aan ugu baaqaynaa inay arintaas maaratay inay aad iyo aad u fahmaan tabaha maaratay xulxun ee gumeysigu uu sameynayo isla markaana ayna u qaadanin hadii Liibuliis ay ka soo weeraraan dhinaca Soomaalida in ay dadkaasi yihiin dad Soomaalida matalaya ma aha dad Soomaalida matalaya toddobadii sane ugu dambeysay ama sagaalkii sane ugu dambeysay aan dhahay dadkaasi waxay leenayeen shucuubta ay leenayeen tuulo aan maaratay dad lagu qalin oo lagu xasuuqin ogaaday in ku taala ma jirto cidda waxa xasuuqaysay ee lagu xasuuqay Itoobiya ka dambeysa barnaamijkan laakiin cidda lagu xasuuqay Liibuliska aan bay ahayn marka ma kala xigaan haddii waxay dilayaan haduu oromo yahay haduu Soomaali yahay haduu walaalkii yahay haduu adeerkii yahay ma kala xigaan iyagu barnaamijka loo diro bay fulinayaan marka saa darteed waxa weeye waxaan ogsoonahay hadda in walaalahan oromo arintaas ay ku baraarugeen oo ay aad ugu baraarugsan yihiin door weyn ay ka qaadatay jabhada OLF oo ma garanaysa aan isbahaysi ku wada jirno BFD aan ka wada tirsannahay
dhinac anagana anaguna baraarujin badan baan shacabka naga u sameynaa. Taasi markaa waxa ay keenaysaa in qorshahaasi uu fashilmo, uuna fashilmaya, waan hubaa. Warunta ayaa hadda sidaad kaga dhawaaqjisay B F D waa isbahaysi aad ku midowdeen idinkoo shan urura. Saas markaa waxa weeye shantiina ururay maadaama aad hubaysan tihiin, maxaad u sheegi kartaan ummadihiina muddada fara badan leh ku dhex jiray gumeysiga? Runtii B F D waxa weeyaan kongareeskiisi ugu horreysay sanadkii horaa halkan lagu qabtay. Waxyaabaha maaragtay ka soo baxay kongareeskaas wuxuu ahaa in sida ugu dhaqsaha badan loo dhaqaajiyo barnaamijkiisa. Hadday noqon lahayd dhinaca ciidanka iyo hadday noqon lahayd dhinaca siyaasadaba, dhinaca siyaasada wuu dhaqaaqay oo runtii annagoo wada jirna waxaan tagnay xafiisyo fara badan oo xafiiska EU da ama midowga Yurub waan tagnay, Maraykanka waan tagnay, wadamo kale oo maaragtay fara badan magaca iyo waxaan kula xiriirnay B F D. Waxaan kaloo sameynay barnaamijyo wadajir ah oo lagu wacyigelinayo shucuubta ay kala matalaan shanta urur oo markii percentage ahaan loo fiiriyo 170% in ka badan dadka dalka Itoobiya loo yaqaano ku nool. Wuu dhaqaaqay B F D. Dhinaca ciidamada iyo isku xirka howlgallada ciidamaduna waxa weeyaan iyaguna qorshahoodu wuu diyaarsan yahay, fulinun buu u baahan yahay, wuuna fulayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan filayaa in door weyn uu ka qaadan doono soo dedejinta guusha ay hiigsanayaan shucuubtaasi la gumaysto. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa wareysigan kula yeelanayaa TV-ga NNN ama Gaadiisa Dhuga AWSuma Oromo. Haddaba gabagabada waxaan ku siinayaa fursad, maxaad kula dardaarmaysaad labada qowmiyadood Oromada iyo Soomaalida ee hadda aad moodo in la isku dirayo iyo dhammaan ururka dadweynaha ku jira, maxaad ku dardaarmaysaa ugu dambeystii? Waxaan kula dardaarmayaa waxaa jira walaalayaal, dadka Oromiya iyo dadka Soomaalidu waa dad walaalaa wey, hadday dhaqan noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd deegaan iyo hadday noqon lahayd mustaqbalka siyaasiga, intaba waa walaal, ma kala maarmaan, meel ay u kala kacayaana ma jiro. Ilaahay wuxuu ku wada abuuray deegaan, keliya ku wada abuuray. Sidaa darteed waxa weeye cid kastaba inaga iska xigna. Hadda dadkan xubnahan golaha dhexe halkan fadhiya, magaraysa ONLF, qaar badan oo ku hadlaya afki Oromada jira oo yaqaana dhaqanka Oromada jira, adiguna waa adigan igula hadlaya afki Soomaali. Saa darteed waxay taasi ku tusaysaa sida aan isugu xirxiranahay, isku dan u nahay. Haddii dhinaca gumaysiga la fiiriyana, gumaysiga Ethiopia cidda uu leynayay, gumaysanayay, ee uu bahdilayay waa innaga wey, labadeena qowmiyadood weeye. Ururkan isbahaysigan B F D-na cidda maaragtay horkaca ka ee hormuudka ka ah la rabo inay dhaqaajiyaan waa labadan qowmiyadood weeyaan. Sidaa darteed waxa aan u jeedinayaa baaq labada qowmiyadood, qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada, labadaba waxaan baaq u jeedinayaa in ay ka digtoonaadaan shirqoolada uu cadowgu maleegayo, taasi oo ah in uu isku diro labada qowmiyadeed dabatana colaad ka dhex abuuro si uu maaragtay uga hortago iskaashi ka dhex abuurma labada maaragtay qowmiyad. Iskaashi wuu jiraa oo ma garanaysaa wada shaqaynta, iskaashigu wuxuu dhowey jiraan, laakiin si uu iskaashigaas u burburiyo weeyaan qorshihiisu. Saa darteed waa inaan ku baraarugno qorshahaas maaragtay, aan ogaanana ujeedadeenna iyo barta aan hegsanayna inay tahay inaynu dadyowgeena shucuubteenna ka xorayno gumaysiga Ethiopia. Saa darteed waxa weeye qof kasta Oromo ah iyo qof kasta Soomaali meel kastoo aad joogtaan, isku duubnaada, gacanta isqabsada, barti maaragtay halqabsigeennuna ha ahaado gumaysiga, oo aan maaragtay ka dulqaadno shucuubteena. Aad baad u mahadsan tihiin, aad baan kaaga mahadcelinayaa fursadan aad siisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jarmade kid ka dero somai
Hola.
Okay, thank you first of all for this interview, which I appreciate. Second, my name is Hussein Muhammad Noor. I am head of the, the organizational level of the ONLF, head of the organization. And I am come here for the central committee meeting of ONLF. Mm-hmm. And we have been here for almost 10 days discussing about the condition of our organization, the struggle, the overall struggle, the situation of the whole region, especially what's going on in this colonial Ethiopia. And we have discussed all these things, and we hope that we have reached a very substantial points. And that was my stay in here, okay. By the way. Okay, yeah. Okay, sir, thank you. How do you explain about the situation, the current situation in Ethiopia, in the empire? About the human rights, I can say this is the worst regime when concerning the human rights. This is absolutely for sure. I myself, I remember I was very child in the during the empire or Haile Selassie. I know the Mengistu era, and now I know this TPLF or the Wayane system. So I can say it the most heinous, or what you call all these inhuman things which this regime has done, has never been done before. This is for sure, and nobody can argue on that. Besides that, these people, they are they are very clever, because they almost fooled all nationalities. They said they bring what they call it nationalities and federalism and all things, which is almost a bogus, something untrue. Mm. So people has been fooled, and we can say it that when they come, there was an as you know, there was a charter, transitional charter, yeah, which all nations and nationalities have agreed on. So after 2 years, they destroyed all this charter, and they make everything, they destroyed all the agreements, and they started fighting and killing, especially they start killing the leaders of all communities. So this is, I can say it, the struggle of our people, especially our Ogaden people and our Oromos. We can say that this has been a kind of, what you call it, a must, because they have been compelled. We have been compelled to fight. Before, if it was as they have said it before, which is what you said, it federalism and internal rule and all those things which we have accepted, they also destroyed everything, all things. So they compelled us to fight. So that is the beginning, and that's what's continuing on up to now. And the situation is, I can say it, for us, I mean for the colonized people, they have no other option. They have no other option. They have to fight. They have to fight for their rights. They have to fight for their dignity. They have to fight for their liberty. Mm. If the regime, the current regime or the UN regime has come to, it is, it is a sense, and ask and accept to come forward with something. Let us come and talk together about what is good for all the people of the region. Okay. ONLF is ready for it, and still it's ready for it. Otherwise, we will continue the fighting and the struggle. Mm. First and foremost, I want to make one thing clear. The Ogaden people, or the Oromos, or this, our fighting was not, or our struggle is not for development and those things. It's for human dignity and for liberty, and what you can say it for self-determination. Mm. If even what they are telling the development is true, the struggle will not stop. That's one thing. Yeah. If we come to the reality, when it comes to Ogaden, which I know exactly what's inside, I could say this is the worst regime concerning on this on the human suffering of the Ogaden people. The taxation, not taxation, I can say it is not taxation, because tax has a rule. This is not this blundering.
they have made, for example, which we all know, the new police or what they call it, this which they have, they are taking all the properties of the people, yeah, by force. The army, or the Ethiopian army, the colonial army was there, which are almost tens of thousands, they are plundering the people. Yeah. So more than that, the Ogaden people is almost, you can say there is an embargo for the last 20 years. Nothing is coming in and nothing is coming out. So these people, they cannot tell that there is a development. If it's true that they are a development, they must accept the international journalists to go and see it by themselves. On that time, everything will be clear. Yeah. Unless they accept the international media to go in, or even the national media, for example, our media or any other media, to go in and see what's going on, it's clear that what they are telling is almost a propaganda. Yeah. No one will accept. And it's true, it's a propaganda. Yeah. There is no development. And forget the development, the basic livelihood of our people is almost have been plundered. Okay. That's the real situation. At present, we know that there is a drought for all the region, mm, East African region. The heaviest drought, mm, is in the whole region, mm, Somalia and all these things. They are hiding this from the international media, mm, that there is a suffering of or there is a drought or a starvation in the Ogaden or in Oromia. There are people who are dying for starvation. Mm. They are hiding all these things. There is dysentery, mm, or even diarrhea. Mm. All these things, they are hiding the people. There are deaths. Almost hundreds of people are dying for this disease, mm, and they are hiding. They are saying everything is okay. Mm. These people. Now the policy is they want the land and not the people. Yeah. They wanted to destroy the land, to destroy the people by either expelling them out of the boundaries or whatsoever it is, mm, and they wanted to bring back or to take the land from their owners. Yeah. This is the real policy of the, and we know it. Mm. And the international people, maybe the international community, should know this. Mm. There is a drought. There is a disease. And there is a plundering of this is what is going on, mm, and they are telling something that there is a development, which is almost something to laugh at. Okay, thank you, sir. Let me ask you about the PAFD, People's Alliance for, yeah, Freedom and Democracy. I hope that this alliance is established in order to just solve such kind of the problem, yeah, that you have mentioned. So can you make clear for our viewers or listeners that the main target of establishing this alliance is what? Okay. This alliance is two things, present and future. Present is to make common plan on how to fight this dictatorship and this merciless regime. So we are making a common plan, and secondly is how to organize our people, the diaspora people and the inside people, how to organize it. The third thing is how to tell the people their future. Mm. And we are suffering. We know that we are suffering. The Ugandan people are suffering and the Oromo people are suffering. This suffering is foremost. We have to suffer. If we want to liberate, we have to suffer. Liberation cannot come. Freedom will not come without suffering. This is for sure. So we have to educate our people on the future. What we want. We want freedom, we want liberty, so we have to fight for it. Mm. And we must tell our people, during this long struggle, the enemy will do many things. They will do, for example, what's going on, a fighting, to create fight between the two people, to kill here and here, and all these things. So BFD is a good beginning. Mm. And now almost we have many resolutions, mm-hmm, concerning on the BFD and concerning on the friendship between the OLF and the ONLF. So all these things the leadership will analyze and will bring out a common, mm-hmm, ground on how to continue the struggle and how to acquaint our people, both the diaspora outside and the inside.
Okay, finally, I'm going to ask you only two questions. The first one is, I want you to deliver any message if you have for the oppressed people inside or outside. And I also want you to deliver your message to the international community. Thank you. This is the best question, by the way. And it's all, it has, I can make it only two words. If we want to freedom, if we want liberation, if we want to get our liberty, we have to accept the suffering before that. If we don't accept the suffering before that, we will not reach our aim. No liberation or no freedom will come without suffering. This is for sure. These people, I mean, all countries that have reached freedom, who has got their freedom, they have suffered. Mm. So our people, the oppressed people inside the Ethiopian colony, they should fight for their liberation, and they must accept what will happen to them. What we call it in Arabic, the Arabic call it sabr. Sabr. We have to sabr. Means we have to get patient. Mm. Patience, patience, patience. That is the way to. That is the way to, or the road to freedom. That's for sure. And for the international community, we ask them to look or to ask what's going on inside Ethiopia, not to listen from one side. We want them to come inside and see what's going on. That's all. We don't want them to help us, let them not help us even, but at least they must not help the aggression. That is the only thing we can say. Don't help the aggression. We are a people. We have the right to get our self-determination, which is almost a UNO charter, in the UNO charter. Okay, we have the rights to fight for our freedom. So if you don't help us, please just come and don't help the aggressor. That is all we can say. Sir, thank you overall to be with us. Okay, thank you. I hope you a long life for the Oromo liberation and for the Ogaden liberation. Thank you. Thank you.
duraan dursee maqaa dhaggeeffattoota sagalee bilisummaa oromoo akkasumas immoo daawwattoota keenya sagantaa gaaddisa dhugaatiin galatoomaa isiniin jenna. Mee duraan dursee maqaa keessanii fi eessarraa akka dhuftan? Galatoomii bisimilaa rahmaan rahiim maqaan kee haalisaadha. Naannoo Londonitti hin dhufe ONF Central Committee of Membariidha. OLF Ogaadeen National Liberation Front. Hayyeegaa walgayiidhaaf dhuftanii jechuudha naannoo kana. Mee walgayiin keessan mee isarraatii eegallaa walgayiin keessan maal fakkaata kan marsaa kana? Marsaa walgayiin keenya taannoo keenya ka torbaffaadha. Teessoo kana hojii amma deemaa jiru Itoophiyaa keessatti akkamitti waa godhu istiraatejii keenya jijjiiruuf istiraatejii Oromoo ummanni biyyaadhaaf cufa akkamitti qabsoo keenya akkamitti godhuu dandeenya waan jijjiiruu qabnu istiraatejii keenya jijjiiruu qabna maal nu qabatamee jira maal godhuu nu feessisa akkamitti godhuu feena waa hayyuu kanatti itti marii hafachuuf asitti wal galee jira. Tolegaa walgayii amma kan gumii sabaa kan keessan gaggeeffattan kanarratti dhimmoota maal irratti xiyyeeffatantu addatti ka'an? Wanni xiyyeeffadhu waanidha. Mootummaan wayyaaneen tun amma akka duritti miti. Bakka Horn of Afrikaatti bakka yuuttu dararamaa jirti. Ikoonoomii haa ta'u, istiraatejii miliitarii haa ta'u, poolitiksii haa ta'u. Nutis achi keessatti itti waan feenu waan godhu jiraannu keessatti istiraatejiin waqtiin kuni wanni feessisaa taheef hayyuu wal qabachiisuu qabna.
ومنبرني خاني بكه الدور راجرة وسنيف جتشا ولد دفنة تيسو خيني خيستي كيما ساني قدوف استيميشن قدوف أستي والكامل نجرة تولي قامي غرا أوغا دينيتن سنجي سامي حالي ولي غلا يوكين سوچين أمتا نانو أوغا دين يرو أما كان مال فاكاتا أكا ولي غلا تسك أبسون أمني أوغا دينيا يوكين سوماليا جي ساجرو مي مال فاكات Kapson Kenya Demajira, Chinchafonu Kenya City Wogod Ujran Achiti Bia Khesati, Hata Humo, Khesim Adawan Kenya, Wayane, Motuma Wayane, Military Wankabu Chufati, Hara Ugadin Khesati Itifof Sejra. Hara Ugadin Khesati Gofo Sejurtu, Military in Ethiopia Jachun, Akabeinu Tinibena. Motum manguni wang fedu chum yani mali chukali. Wahayu chukalame, journalistin hindem to human rights in hinjuru, when numan chofau chofe military can be god eti, wahayu ma ofem umani khenya nama ilhati fi ilman hera wal shakitu gosi sejra. Amma sani chofa god e jiru, namni tako bishan wal khenu dise hata mo iso wa hayu chofa godete jolen tenye kapson goru jurte halkani fi guya de change jabtun du ajran wa hayun kana wayane go tu chofa isan hin gadamne khara tin chofne chachu kasis de go da jran halkani itti chani kapsa khay sati de mu jran olalo wayane kana wa hayu bakayu tututu kajira khamtu nawaya jachu jira afan khayna ti mahma sotoko jira mahma senisin habar walatay alayla ku habal wa dalma dide jati hugu dalu dide baka wa fafa falu khaysati bakayu tuta shekhana shekhana kalicha kana kalicha kalicha tutuku jira kapsoti jirani kalicha tutuku kalicha sani amma maltu sise ummatu oromo fi ummatu ugadin walifituf isanto sisejira yo ummat khaysa walfitch system yo barumma hatta huriyan sani gafa helal ummani khayn usanchu fatu dino mami jiran wali internet sani fichu goduf jiran male ummani oromo fi ummani ogaden ummani gafa adunya hawa fi adam abura wajjira chujran ummani yani hafa wa adam wani beynumiti yero gudada yero gudda khana umman wali jira chujre namla ma fi namsadi abaleya lamanu waldiran wal walon baro khaysati nanma waldaleda fan khanya hedun khanya wajjala nejira aysu ma fi adada fi akaku fi ayeyoda sani amma akabelesti woni goda jiran khani wani ummani ogaden bittimari hate ummani oromo ha ajefno je emiti kana ummani oromo beho kaba unmaramo beho kaba ummani ogaden isanu duajira namni duajiru nama kamit ajesa kana wango dujiru wayaneda wayane ittimari hate strategy insani khanada khanifchacha wan ummani oromo beha kaban ummani ogaden is beha kaban wani wayane ngutu hujira in olchino olchisu hinkam kana firrad of ku kamna firra achibasu kamna warri biye xeyse juru nututihim no mata xenya le yusu police xuni xani ummato ogaden if dalagu miti ummati wayane if khadalagu da motuma wayane if khadalagu da namni dalaga sa officeu hinjettu ciccun qabtu ummata ogadeni anin namta kama kha obidion dufe yo narukute amma wanagode hinju wani ummato roma wanagode namat namni wayane dalagu wanagode ummani oromo akasetti be kha qabal liyu police xuni dubbachu afan saati fi enyumma saati saleysun qabal namni xuni wayane f dalaga khaisan ajesa jiru khamati ajesa jiru khamana guba jiru nubeyna nuboyna halkani fi guya boyna laakin malin godu dadana wayane dalagays sani wani godu jajjeinu walitti in ittifofu miti nulaman kharata kon ittidebine wayane fira konkalasu kan sani ummato ogaden san lamani fu khanan ittiti himajra tole ya da baredan kenitane me garatu murarati waye tumsa ummatota bilisu mafi demokrasi pfd jedamutin sinchesisa
meega akuma masin kasta mootummaan abbaa irree wayyaanii yeroo dheeraadhaaf umri isaa dheereffatuuf jecha ummattoota ollaa nagaan jiraatan akka ogaadeen oromiyaa karaa beenishaangulis walitti buusuudhaan umri isaa dheereffachuuf yaala jechuudha. Maarree kanumaan walqabatee ummattoonni cunqurfamoon shira mootummaa abbaa irree wayyaanii kanarratti dammaquu caala mootummaa abbaa irree kana isa dhumaaf ofirraa fonqolchuuf ummattoonni cunqurfamoon maal godhuu qabu jettu mee dhaamsa isaaniif? Sin galatooma. Gaafota bareedaadha na gaafatte. Ummanni kun amma duratti itti ilaalanii itti beekanii gaafa itti yaadan amma durattidha. BFDFn wal qabattee jirti. Akka gaariittis cincaa tokkummaa keessan walitti oofuu jirra. Waayyuu wal beena. Akka yuutu wajji dalaguu jirra. Wanni amma isa akka saree maraatti keessatti fofoofuu ka jiruuf BFDFn maal gootii maal na fiduu jirti saniif jecha ciisaa qabee jira wayyaaneen. Saniif niti dalaguu jirra. Akka gaariitti dalagaan keenya nu deemaa jira. Waan kana waa kana jechuu isaanii isinuu ni beeytan waaniif waa arkaa jirtan wanni arkamaa jiru waan deemaa jiruudha. Saniif jecha akka gaariitti waldaleenaa nuti ciftinu akka gaariitti waldaleenaa ummata biraa manni Itoophiyaa keessatti maali gumeessii keessatti ka jiru isaan ciftinuuf bakka bilisoomnu welkaamii jenna itti yaamna. Kootaa jenna nuti obbole ummanni cunqurfamuun obboleeyyame cunqurfamtuun cuftu obboleeyyame wajjitti firraa kaafna namicha kana firraa kaafna wayyaanee firraa kaafna gaafas boodatti itti teenyee waan dalaa waan namuuf isaa waan inni isa fedhu harka isaati jira wanni amma si himanii fi amma harka keeti jiru takkuu miti waan takkoo anaa si qaba fi anaa qabachuu jira takkuu miti. Wanni ati qabdu lubbuu kee ataa qabu waan feetu ataa si godhachuu jira. Saniif jecha PDFn duraaf waan ni godhuu qabdu uummata cunqurfama cufaaf hulaa baltee jirti. Welkaamii jenna hoota baleeyyan keenya cunqurfama kana cunqurfe wayyaaneen halee dhufe hafirraa deemsisuun jenna. Baay'ee galatooma. Galatoome.
madimo nafti hurakesi nolosha gerida kabiday garkaha marisi haya guyal halkan ki hurimo nafti hurakesi nolosha gerida kabiday garkaha aad iyo aad baan marka hore idin wada salaamaynaa meel kasta oo joogtaanba. Halkani waa Qoraxay Web TV oo aad si live ah uga daawanaysaan magaalada Sydney ee dalka Australia. Waxaa kale oo si live ah aad shaashadeena kale ku jira Cabdinaasir Xisigaani oo ah wakiilka arrimaha Soomaaliya ee USA una qaabilsan hoggaanka arrimaha dibadda ee jabhada wadaniga xorriyadda Ogaadeniya ama ONLF. waxaan maanta insha allahu Cabdinaasir aan doonaynaa inaan arrimo badan aan halkan kaga wareysano si uu nooga qabtiro su-aalo badan oo aan filahayo inaad dareensan tihiin ama aan filahayo inaad weydiin lahaydeen. waxaan barnaamijka insha allahu marka la gaaro xilligiisa aan furi doonaa khadka telefoonka oo Cabdinaasir insha allahu wixii su-aalaha aad weydiinaysaan aad halka ku weydiin doontaan. barnaamijkii ayaan insha allahu gudo galaynaa. Cabdinaasir, soo dhowo marka hore live ayaad Qoraxay ugu jirtaa, kusoo dhawow Qoraxay Web TV ama Qoraxay Media oo aad maanta marti noogu tahay. Si fiican usoo dhawow insha allah, aad baan kusoo dhaweyneynaa. bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. agaasimaha Qoraxay Media Ibraahim, hadaa yar gaaban yahad muddaa, wax yar kor u qaad insha allah. agaasimaha Qoraxay Media Maxamed Ibraahim, halgamay Maxamed Ibraahim iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, intana fiirinaysa amana daawanaysa iyo inta daawan doontaba, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waana dhowahay mudane. aad baa u mahadsan tahay Cabdinaasir. barnaamijkan aan kugu wareysanayna maanta waa barnaamijka aan u mucdaray baraaruga bulshada oo aad inta badan ka baxa Qoraxay Media. bal marka hore Cabdinaasir, waxaan doonaynaa inaad warbixin yar oo kooban naga siiso xaaladda Ethiopia iyo kacdoonkan hadda kasoo cusboonaaday Ethiopia, bal warbixin naga sii. bismillah, aad iyo aad baad mahadsan tahay mudane. waana runtii meel shabugta iyo farta is-og baa layidhi, waa meel aynu u baahnayn inaynu taabanno meeshaas. marka hore intaanan arrintaa gelin, waxaan jeclahay inaan wax yar kor istaago ONLF iyo Ogaadeniya oo runtii inaan wax yar
تعريفيو يدو اي داد بادان اكتون تي يقانان عالم كي ايو ومدين نبا لكن هدانا ويلي داد يرير باكتيرة ورلان يرا اويل با وحي ما عند وان كي كدن بي يدا شاي ومسليرين بادان لغو سميي وخرج بادان ايو اي ميريا بادان لو استعمالي ان ومداس لان يرا ده سوكا عيسا شيل كاس لما چرا هبابيو مركسي او اوغادان اوغادان ايو هرتو حاوي وا قيب كامدا شانتي قيبود ومدى الصومالية لوكال غيبية 1884 قيبسي بارلين نمبر 1 أورتا سيدا وغادة وغادينيا وادل واي تشيرتاين وقبيل كاميدا مقعاس سوغالو لكن مهيمة اللو قاتي وحاوي و إنا إنو ودن كاس مقان كوهلو يا مقعا هورتا وغادين لو قاتي قبيل شعيل نقماها محوها كويت شيرت مباديدين قبيل دي قبيل لو كوتشرتو اما انو جعلنا هنا مشقيسين رنتي انتاس صوبتا كانتينا واي عدهاي او حاوي هلقنا هوري اوو دنبيه 77 وانو دال كان 95% اما 90% انت اللي ده هداي انو قبصني وحيابيه انو كوين بي كميت هاي ويركي سوماليا ورنتي ادي ادي انو مقومه بعدين انو قرب سنتين سيين لكن دال بلارس اسعود الله ينقل ديجي هي مجانا أو أمشي كتيرين أو رنتي ما أكل دبلي أسير في الجهة الغالي مركا وبعدين يهرتوا هالكاس ويه وحينا حدود للا هاي سوماليا جيبوتي أو يدنا مد سوماليا حروديه شنطة هاي كاملة إثيوبيا وحلو يقانو إيو كينيا أفترس حدود ليهن بدك يقولك وبعدين يه وحي قياسي لغو قياسا إنك استوى استهديتك سحة أن لا يهدى لهينين وإنونا إنا فرصدو هرين إنا إنو ماركتاي دانه أنك تشانوه عدو ندي وحا أو كتريابا إيا وحا أو كوغبتابا أو يهي وحا إنت بادان إساقا دانه إسا أنكو سلايسان ماركا لكن وحا لغو قياسا جمهورية دا سوماليا حورتا لول كيدا لول لأك يدد كيدا داد لأك dulka iyo dadkaas horta idan ka maqan umada Soomaaliyeed meel kasto joogto ogaada umada reer ugaadeen yani ogaada jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya dad leeg iyo dhul leeg inaad leedihiin oo self confidence iyo kalsooni leedii ka baahan yihiin inaad wixii nadeel iyo cidna aan u baahnayn taas waa intaas weeye waxa kale oo aan insha Allah ku dari lahaa kun sano in ku dhaw ba loolan ka socday inaga iyo Abasiiniya su'aasha uga weydiiyey mudanahu intaas iimaan baa la sheegay in Axmed Guuri ka horreysay intii ka dambeysay weyn ognahay 77 ugu dambeysay een halganka soo jireenka aha ama taariikhda soo yaalka ee soo jireenka ahayd waxa isku hayay dadka ku shitiga oo mar walba ay hormuud u yihiin umada Soomaaliyeed ya hormuud u ahay iyo Abasiiniya oo inta badan xamaarada ay hoggaaminaysay dagaalkaas iyo looltankaas markasta buugag be ka buuxda oo inuu qabsano inaga ka reeyneenay waana ka adagnay sidii ilaahay inoo adagayay inoo adagnahay laakiin mar walba heel ma weeydo iyo wax u soo heeliya oo garab siiya inagana heel ma weyno oo alle heen bayna siiya qofka ilaahay ku tiirsan oo tala saarasho eebe iyo isku tasho ku socda iyo qofka ay Yurub iyo Portugis iyo Greek iyo Talyaani iyo Ingiriis iyo maraykan iyo hebel iyo ay taageer hayaan waad garan kartaa halka qofkii iimaankiisu fadhiyo ee aqeedadiisu sax tahay in iimaanka Alla ka qaadin cid xoog badan uu garan hayaa xaq iyo baadil baa mid kale is haysta markasta waxa kale oo jirta attack iyo defense iyaduna mar walba weerar bay ahayd inaguna mar walba difaac baan ahayn dad sharaf leh oo dadka gardaraysanin gardaradan aan qaadanin bay ahayd dadka Soomaali ila hadana sidii weeye alaan aan dulkeena baa haysta dulkeeda mayna ugu tagin self defense baanahay diinta ogol afar xaalo oo waajibinaysa iyo kamid tahay pro aha in kulan sanay arinta waadeeniya oo cirdigaaga iyo aqoontaada inaad difaacdo oo sharafkaaga iyo cirdigaaga aad difaacdo maalkaaga difaacdo dulkaaga difaacdo marka sida weeye horta loolatanka iyo dagaalka een malle la heshiin kara iyo muxuu ahaay waxyaabahan iyo Ethiopian baan hay iyo waxbay ogoshahay iyo
waxaasi wixii li kalaan ka hadli doonaa wax biyacelinhaya ma aha wax qof bini aadama oo sax ah oo fikerahaya uu ku hadlo waa waqti kalaan ka hadli doonaa taa haddii aadlaydmo laakiin inay weerar tahay inaguna aan difaacnahay mar walbana aynu ku raynay haddana aynu ku raynay taas waa midda weeye midda kale iyo onlf onlf runtii hardankaas iyo halganadii faraha badnaa ee soo halgamay yay ugu dambaysaa insha allaahu waxayna noqon doontaa midda soo gebagabaysa no matter what belief or not ama rumeeya ama rumaynina halgan kan dambeeya ogaadeenaya onlf ma kacahayo intaasoo halgan baa kuftay intaasoo halgan baa kacday dad khubro aha u fadhiistay ugu yaraan saddexdii halgan ee ugu dambeysay afar iyo lixdankii iyo seven seven iyo kan wakiiladii w s f bay ahayn ragga onlf sameeyey dibadaha u fadhiyay wadamada waxa inaga khaldan iyo waxaan mar walba afrika inaga ugu adeela xadaarad horreynay oo ugu halgan horreynay oo ugu karti badnayn oo kolkii gumaystayaashu dadka sida xoolaha ururisan hayeen laynama ururin oo kolkii kanisadaha dhulka laga dhisahaye dadka muxuu ahayay diimaha laga saarahaye dagaalkii iyo looltankii yurub iyo aad garanaysa dhulbalaarsiga ee ku salaysnaa diinta ama muxuu ahaa dhaqaalaha ama haddana khayraadki iyo muxuu ahaa dagaalka hadda socdaa khayraad iyo dhulbalaarsiga u socdaa oo hadda etoobiya xitaa ka mid tahay marka waxaasoo dhan looltankaas yacni waynu ku raynay haddana waynu ku raynay marka laga reebo xoogaa yaroo dhabar jebinahoo ummaddii soomaaliyeed oo runtii muxuu ahaa dhimatay oo burburtay oo dad ahaan way u joogaan dal ahaanna way u joogaan dunya ahaan way u joogaan laakiin qalbigii baa dhintay qofkana hadduu qalbigiisu dhinto cidkaa yarka ah weeyaan waxa muxuu ahaa runtii marka taas dhabar jebinteeda mooyaane aad baad kaga mahadcelinaynaa si runtii uu jawaabta faahfaahisay sida wanaagsan aad u faahfaahisay xaalada etoobiya kolka haddaan two minute ama one minute kusoo gebagabeeyo xaalada etoobiya runtii etoobiya mar horey burburtay dowladuhu markii ay burburaanna khibrad iyo oo ma laha dadkeennu yacni maaragtay dowlad burburtay mayna arki jirin laakiin tii soomaaliya example lagu soo qaadan karaa sebenyadii bay bilowday burburkeedu seven seven buu bilowday ogadeen war between somalia and ethiopia loo bixiyey iyo burburka soo bilowday 91 bayna kala tagtay how many years bay jiitamaysay waad garan kartaan one nation ahayd oo muxuu ahaa maaragtay marka ethiopia oo 70 qolo ah burburkeeda mar hore u bilowday markii tigreeg u qabsaday buu burburo la kala googoyo kali loo kala googoyo eritrea ka go'day buu bilowday markii haddana muxuu ahaayey dacati iyo xaqdarri iyo sharci darri iyo genocide iyo dhibaato iyo keligii dictator ay noqotay buu bilowday markuu haddana bakhtiyey muxuu ahaayey ninkii mujrimka ah ee xoogga isugu hayey ayay haddii la yidhaahdo burburtay haddana dee waa uun iska burbursan tahay oo waxaa weeye askar baa meelaha orooradi iyo dhowrin oo maqaarsaar oo kan haydhadhusuqle ku jira yacni runtii etoobiya wax la yidhaahda ma jiro waxyaabaha witnesska idin ana waxaa ka mid a qof tigree ah qof tigree ah oo maanta dhex mari karaa min suudaan ilaa koonaha ugu sheeya xuduudda suudaan ilaa bahashii meesha keliya ay dhex mari karaan waxaa weeye waa kilil one oo tigreega ah iyo kilil five oo soomaalida ah oo u bahdilantay oo dad bahdilina ay maaragtay ay meesha keensadeen dad badan oo horena ay ka caydhiyeen marka labadaa kilil bay gacanta ku haysaa tigree iyo jamhuuriyaddii soomaaliya burburtay oo ay runtii dilootay laakiin gebi ahaan inta kale oo dhan sagaal kilil weeye waad ogtihiin caasimadda finfini kolkii lagu daro adisaaba lama dhihi karo waa finfini oromo iskale kushiiti baa iskale reerahanagaa iskale aan hormuudka u nahay anagu iyo oromadu marka yacni way idiin muuqataa sagaalkaas kilil lix ka mid a hayaa giimbood iyo hidhaar midna lagama maro maalinka qoomiyadaha ay dhahaan iyo maalinka muxuu ahaa xorriyadda ay dhahaan ee waa soo halganna ay dhahaan tigreew lagama maro waxa laga dabaaldegaa un keliya waa kilil one iyo kilil five iyo inta soomaalidu ay degan tahay intaas keliya weey sidaasoo kale obasidkeeda o n lf waxaa looga dabaaldegaa sanad gureedeeda hadda ugu dambeysay ifriyaarre looga dabaaldegaa shanta qaaradood everywhere marka laga reebo iyadana intaa soomaalida degantahay jabuuti
jigjiga ilaa jubbaland inta u dhacaysa oo ugu sii daran yihiin jabuuti iyo hargeysa iyo garowe iyo baydhabo inta sii dhimatay waa intaa wey marka haddana xamar baaba dee muxuu ahaa isku fuursad xamar baadana isku fuursata rudin sabxad nega ninka la yidhaahdo waa father of waxay dhahaan muxuu aha t b lf waa asaasayaasheedii wuxuu iska dhiibay hadda muxuu aha australia waad ogtahay oo qaxooti ku yahay abay sahay oo garanaysan ninkii amniga kala talin jiray muxuu ahay wuxuu joogaa jikaakadana hadda joogaa xaaskiisiina waa xidhan yahay hantidiisiina waa frosin reer malasba hantidooda frosin laga dhigood garanaysaan oo yani maaragtay caabudi jireen muxuu ahaayey safiirada hadda yani bil ka hor baad ogeydeen inay intaasoo safiir iska dhaqaaqday weligeedna ma joogsan macalma lasoo jooga bayloodka dhaqaaqi diyaaradda lala goosan jeneraalka ciidanka la goosan wasiirka iska tegi agaasimaha ciyaaraha intii la diray aan soo noqonayni ugu dambeeyeen muxuu ahaayey lalisa ninkii oramada ahaa orodka qaaday every mount yani ethoobia dadkeed wax ku oolka ahaa ama jabhaduhu u soo galaa ama adduunka u cararaa kolka waanad ogtihiin yani xitaa gaaska iyo muxuu aha shilimada bankiga yaale baa lala yahay raashinka fiilaa loo galaa 70 million oo yani without board ah oo lock ah lock ah oo xidhan waad iska garan kartaan oon meel waxooga imaanhayaa jirin oon haddana cadaaladi jirin oon wixii yaree la hela ama dibadha laga hela ama waddankaa ka soo baxee uuna haddii la yidhahdo aan la farsamaynaynin la hagaajinaynin oo ayna daacadi jirin qoys iyo shaksiyaad jeebkeeda gelayso warshadihii iyo wixii oo dhan oo dee dhowrka sane u dambeysayba fadhiyey kolka yani meel isxukunta maaha meel gacanta ugu jirtan ethoobia ma waa mahadsantihi bal innaga oo ethoobiyada weli kugada jiray kolley su-aalahaas ethoobiya insha allah su-aalo badan baa rabnay inaan kaa weydiiyo laakiin bal dadka soomaaliyeed ee ku daawanaya dad badan baa laga yaabaa markaad soomaaliya ethoobiya aad dhahdo inay ethoobiya marka aad dhahdo dadka soomaaliyeed waxaa laga yaba inay ku dhahaan war ethoobiyadu waa dal la ilaashado oo ma dumayso oo ma burburayso oo waa dal sidan aho waa dal waxa weeyaan dowlado waaweyn baa ilaashanhayo oo bal arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa arrintaa waxaan kaga jawaabaynaa aad bay horta dhibaato u tahay inaynan yacni xaaladda ethoobiya la soconin soomaalidu oo ay weli iskaga jirto uun maaragtay dreamin iyo riyo iyo ay ku jirto markii ethoobiya aynu isla ahayn iyo soomaalina dawaada weyd waxaynu ku dhufan jirnay haddana meeshaynu ku xidhnay waad aragtaa muxuu ahaay soddonkaa sana ay wax walba isku dayo oon elef keligeed bay ka bixi weyday waxaan kaga jawaabaynaa sidoo kale caalamkii nimankan taakulayn hayay gacantay kala baxeen ethoobiyadii ethoobiyada isku ahaydna way kala dhaqaaqday danaheeday kala qabsatay lix bilood oo marshallow inay saareen hadda waa dhowd waad ogeydeen last year 4 bilood ba haddana lagu daray wixii dadku ay ka caban hayeen iyaga oo mostali sameeyey siba oramada iyo axmaarada haddana way suuroobi weyday inay muxuu aha joojiyaan marka runtii waxaa weeye waxaa nasiib darro ah ethoobiya oo burburtay oo tagtay qofka ama ka xadhig xidhan haya ama weli maskaxdiisa qufulkaasi uu ku xidhan yahay wax uu blin b ahoo uga diyaar garoobay waxa soo socda iyo wax qorsho ahoo ka leeyahay ayna jirinba uu meeshaa ku sugahaya sida 91 oo kale waxaa weeye waxaan dhihi karaa yacni runtii waa habaar ku dhacay qofkaas wuxuuna u baahan yahay in loo duceeyo waad mahadsantihi bal dagaalkan hadda oromiya iyo soomaalida ku bilowday muxuu yahay ujeeddada ka dambeeya yaasa dagaalkan aad isleedahay way hurinayaana ujeeddada dagaalkani way ka dambeeya dagaalkan wuu cad yahay secret service-ka tigreega ka dambeeya hadda ka horna waad ogeydeen oo inay anfarta dhulka qaateen tigreegu oo dhulkan soomaalida ugu bedelen ciisuhu leeyahay oo degmooyinkeeda ad garanaysaan candhufe iyo cadhayti iyo intaasoo degmo ay ku wareejiyeen hadda ka hor dhul soomaalidu leedahay waa kii oramada lagu wareejiyey banaanbaxa iyo howlahan kolkay hadda wadeen oramadu waxaa lagu fasaxay cabdi ilay iyo lii booliskoodii iyo wuxoodii baa lagu fasaxay iyagu samaysteen taasna inaan dhaafo ma rabo ciidanka liyu booliska ee mar walba heer hebel baana laayey kanaana laayey soomaali baana laysay ma aha waa ciidan ethoobiya samaysatay weeyaan
wuxuu ka mid yahay ciidamadeeda buu ka mid yahay number bayna siinin oo muxuu ahaaye dee wax yani la jeclayna ka qabin mooyaan oo waa wax temporary loogu talagalay ee wax permanenti ah ma aha oo waa short time balayn loogu talagalay iyo on lf waxa weeye liverpoolska lagu fasaxay markii lagu fasaxayna dadkii banaanbaxaya danahooda ka hadlayayba yeelaayeen dhibaato badan bay geysteen haddana iyagiiba oo kuwaasa gacmaha laga xidhay haddana kuwana gacmaha laga xidhay oo layidhi muxuu ahaa socda oo go head la siiyey waxaad la socotaan in dhammaan gobollada soomaalida oo dhan jabuuti inay raaftay oo jamhuuriyada xor ah waa amarka tigreega wey maaha dal xorana waad ogaanayseen xamar iyo iyadi iyo kulli iyo hargeysi iyo jigjigi iyo waa sam weyaan marka xamar waa laga soo raafay oromada iyo somali etoobiyaanka hargeysaa laga soo raafay boosaase laga soo raafay jigjigaa laga raafay waxaani waa amar weeyaan in dadkaas iyo hantidooda la barakiciyo oo dib loo soo celiyo oo dadkii political asaliiga ahaa la helo oo taraadka ku ahaa shacabkii sidoo kale qaxay lasoo celiyo haddana sidoo kalena soomaalidii baa la laynhayaa oo muxuu ahaayey aad ogeyd dhowr boqol oo sane isdhex deganaayeen oromada isku mid bahayn ama isdhaleen baa iyagiina lag majalala dhacayaa waxaanoo dhan waxa majalaleeyahay soo raafaya horjoogayaasha ah waxaanoo dhan kulli waa game game ay ku ciyaarahayaan afarta awiile tigreega ah weeye uraysa yaal iyo marwooyin marti sharafka meel kasta oo joogtaan waxaa si life aad u daawanaysaani waa qoraxa web t v oo idinka imanaya dalka australia gaar ahaan magaalada sydney oo aan aniga oo maxamed ibrahim idin daadiinayo waxaa marti noo ah maanta cabdinaasir xisi oo ku magac dheer gani oo ah wakiilka arrimaha dibadda jibada wadaniga xorinta ogaadeenia oo u jooga dalka maraykanka oo aan maanta ka waraysanayna arrimo badan fadlan sheergareeya barnaamijkan si ay bulshada u wada gaadho khadka taleefonka waxa weeyaan mar dhow aan insha allah idiin furi doonaa laakiin waxaa ka horeeya inaan su-aalo weydiino mudanaha si uu arrimo badan runtii oon tabayno uu inoogaha qabtiro khadka taleefonkana wuxuu ku qoran yahay shaashadda laakiin goor dhow ayaan insha allahu idiin furi doonaa hadda weli weeye su-aalihii baan insha allah wadnaa gani kusoo dhowo mar kale waxaan doonaynaa bal inaad arrin aad iyo aad xasaasi ah oo aan filaya dad badan inay sugahayaan inaan ku weydiino oo ku saabsan cabdikariin sheekh muuse waxaan ognahay in laga qabtay dalka soomaaliya loona gacangeliyey gumaysiga etoobiya dowladda federaalk ee soomaaliyana ay intay qabatay u dhiibtay gumaysiga etoobiya bal marka hore arrintaas cabdikariin muddooyinkii u dambeeyey media iyo meel kastaba qabsaday sideed u aragtaa maxaadse u malaynaysaa in ay arrintani ka dambeysay dhiibista cabdikariin dowladda soomaaliyase maxay ka heshay feedback ama macnaha faa'iide ah oo arrintaasi ay ku doorsatay muwaadinka soomaaliyeed ee loo gacangeliyey etoobiya aad baad u mahadsan tahay mudane waana arrin runtii muhiim ah in laga hadlo mar kasta ilaa sababta qabashadiisa keentay ujeedadeedii iyo yoolkeedii iyo targetkeedii la taabto oo la gaadho wuu soconaysaa qadiyadda qalbidhagax qalbidhagax wuxuu ahaa korneyl ummadda soomaaliyeed qiimo kule bilibyeesi ku qaatay ka difaacay cadowga aan ka qaybgelin civil warkii aan ka qaybgelin burburintii soomaaliya kolkii ay burburtay soomaaliyana u xaytay qaybtii maqnayd kolkii horena difaacahaya qaybtaas runtii waa nasiib darro qofka qiimaha leh ee afartankii sane ugu dambeeyey dhufays uun ku jiray difaac abasiiniyo intii la garda duubo in horta cadowga uu la dirirahaya loo geeyo aad baan oga xunnahay laakiin xaqiiqdii waxaan ku kalsoonnahay inay guuldarraysteen kuwii dhiibay isaguna uu guulaystay oo haddii u xijaabto oo tagana uu jannadii tegahayo haddii kalena isaga oo nool aan xabsiga ugu tegi doonno oon ka soo dayn doonno oo uu qiimaheedii iyo sharafteedii yeelan doono oo bilidgeesidii soomaaliya ku qaatay teedii kale ogaadeen iyo ku qaadan doono oo u hogaamin doono geeska africa
oo cid kasta ay hoos imaan doonto haddii alla idmo taas iyadu waa ballan weeye haddii ilaahay raalli ka noqdo. Runtii cabdikariin dad badan oo ka horreeyey baa la dhiibay. Haddii halgankeennuna sii socdo iyo ishaysadka aynu inagii abasiin iyo ishaysana loltankeennu soomaaliduna ay sidan usii duleysnaato wuu socon doonaa kuwa dambe la dhiibi doono. Waana ku talagashanahay kuwii hore ee la dhiibay, kuwii dhintayna sharaf shahaadadoodii bay qaateen, kuwa noolla meeshii loogu talagalay yay joogaan, isaguna kuwaanba horta ka mid noqon doonaa. Laakiin waxa hoog iyo gabal madow u dhacay waxaa weeye anu dowlad ma dhahaye kooxda xamar joogta, sababtoo ah kuwan kililada sida kililka jigjiga oo kale unbaan ugu talagashanayn. Dad dhiibay oo dhintay bay ahaayeen warjoogayaal ama wakiilada Ethiopian idahna, laakiin xamar waan ku loltamaynay oo ummadda Soomaaliyeed qalbigeediiba ahayd, caasimadeediiba ahayd, walow intii muddo ahayd gacanta ay ku haysatay. Laakiin waxaa soo caddaatay oo cabdikariin uu kashifay kiiskiisu, soona dedejisay qorshihii iyo hadafkii ay wayaana ka lahaayeen Soomaaliya, yay soo dedejisay arrintaas oy kashiftay. Waxaa kaloo ay kashiftay kuwa been noo soo hagoogtay oo intaasoo isku day iyo intaasoo dowladood iyo intaasoo kumeelgaal ilaa Cali Mahdi ilaa iyo Xaarmaajo ninkan la baxay hadda iyo Khayrlaawe, intaa waxaa la isku dayay kolba bal in xal la helo, kolba dhinaca lagaga yimaadaba, ilaa qabiil iyo 4.5 iyo wax kasta aynu isku dayna, baltana ku day, baltana ku day. Kuwani waxay ahaayeen rajada keli ah ee ummadda Soomaaliyeed iyo hinqashada keli ah iyo bidhaanta keli ah aynu muxuu ahaa inoo bidhiqdiba ahay. Way inoo dhuntee runtii. Waxay ahaayeen shaqaale loo soo dhiibay mara la soo huwiyay bay ahayn, oo calankeennii iyo hadafkeennii iyo halku dhegeennii loo soo dhiibay bay ahayn. Laakiin awal baa jawaasiis hay'ada u shaqaynayay iyo dowladda ahaayeen long time weliba sida hadda raadka la hayo. Gebi ahaanna Soomaaliya waa lala wareegay, waxaa haray un ku dhawaaqistii baa haray, dardaarankayga ku dari doonaa, kol haddii ciidankii badda la sameeyey, kol haddii maraakiibtii la diyaariyey, kol haddii muxuu ahay madaxtooyada ay maamulayso, hay'adihii sharciga, hay'adihii amniga, hay'adihii maamulkii golihii fulinta, kulli hadday wax o dhan gacanta ku hayso, qalbigii ummadda iyo maskaxdii gacanta ku hayso, waxaa haray waa ku dhawaaqistii un weeyey. Waana waxaan ka digaynay soddonkii sano ugu dambeysay intay isku foorartay Soomaalidu, waxaana nasiib darro ah Itoobiya oo duntay oo tagtay qofka maanta ka xadhig xidhan haya ama wax ka sugahaya ama taakule ka sugahaya ama inay xukun ku haysa ka sugahaya. Waxaan leeyahay nimankaasi waxay ahaayeen dilaaliin iyo jawaasiis u ooman xoolo aynan shaqaysanin iyo yacni maaragtay inay u shaqeeyaan dad cadowgooda ama aynigooda ah ay ahaayeen. Kuwa dhiibay kuwa weeye, kuwa loo dhiibayna waa cadowgii, ujeeddada loo dhiibayna waa in iyaga lagu fashiliyo, waa in hanqashadan Soomaalidu iyo Bariiqan usoo baxay in la damiye ahaayeen. Olreadina way ku dhaceen shabaqii loo dhigay ee soddon sannadood ONLF oo jabhad yari ay ku dhici weyday. Raggaad aragtay oda brofesarada ee caasimadii Soomaaliyeed fadhida ee distaniskaad aragtay jigjigi iyo haddii aleynu ka dagaalamayn iyo muxuu ahaaya harar yacni distaniska ay joog u jirto waad garanaysaa dhulkeenna ay xamar u jirto. Xamar ninka xukuma ee Soomaali haysta, ee shacabkii haysta, ee dhaqaalihii haysta, yacni inuu maanta muxuu ahaaya sidaanta u bahdilmo xaruntiisiina loo dhex fadhiisto wiil yaroo kure ahoo aan waxna qorin waxna akhrin oo gabro la dhahana uu dalkii haddii la yidhahdo kolba qof ka dhoofiya ama kolba wax u soo qoro oo ay ku hadlaan waa nasiib darro weeyaan. Kolka tiin aan dhihi karo waa maafiyada Talyaaniga ama waa gangis weeye, yaa madaxtooyadii iyo golihii wasiirada iyo wixii dhan la wareegay, in yaroo baarlamaanka ahaa hadda yaa weli aan ka rajo qabnaa, taana oo rajo badan lahayn. Runtii waan ka hadli doonaa haddii aan laydmo, dardaarankayga ku dari doonaa waa mahadsantihiin. Marka ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in Soomaaliya lagu fashiliyo, in la tuso waxay yihiin xagga allana waa laga fashilinhayay, because diin iyo daacad wixaan ahayn ba dib u ka xumaada. Waana mahadsantihiin. Okay, maxay dowladda Soomaaliya ku doorsatay arrintan? Waa is dhihi kartaa oo ay ka heshay Ethiopia? Waa is dhihi kartaa?
wax allaale waxay ku doorsadeen ma jiro shaqsiyaad ka midii wuxuu u fakerahayay wax local ahoo hoose oo kursi iyo gobol iyo hunguri iyo wax lamid a laakiin wax ay ku doorsadeen iska dhaafee disaster bay ka qaadeen waana dad bahdilan oo yani ka jigjiga waxma diidi karo ka jigjiga iyoiyo waa isku mid weeyaan shaqaalo ay iyagu carbisteen weeyaan ummadda soomaaliyeedna ina waa sida u ogaata weeye haddii ayna shaqaale ay carbisteen iyagu ahayn xataa hunguriga iyo kursiga iyo waxyaabaha lamidkii heerkan ma soo gaadheen waxyaabo kale ay u afargarayn lahaayeen oo u samayn lahaayeen laakiin inay xaruntii deganaato safaaradda etoobiya ee lagu doortay waan ka rarayaa muwaadiniintiina laga dhoofiyo haddana waa argagixiso la dhaho oo argagixisadii etoobiya ahayd ee tigreeg ahayd argagixisada ahaydna waa cilaaqaad baanu la leenahay oo nabad baanu ka rabnaa la yidhaahdo waa yacni waxyaabaha kolkaad dhegaysato aad garan karta dadkani nooca ay yihiin iyo heerka ay yihiin iyo khatarta ay soomaali ku yihiin iyo say inay ka digtoonaadaan ay tahay war israa'iil haddii maanta la yidhaahdo ha nabadayso falastiin iyo bariga dhexe iyo carab ma suuragal baa suuragal ma aha xasan jaamici baa hore u sheegay sheekh xasan jaamici markii omasonta la lahaa etoobiya ha lagu daro suuragal ma aha buu yihi falastiin yacni in carab ay israa'iil la yidhaahdo ha omason ha u noqoto oo ha xalliso caqligana ma geli karto war etoobiya ha xalliso ummaddii ay burburisay qaybna haysatay waxa waxaas haddana muxuu ahaay waanu heshiis baanu leenahay le muxuu la heshiin waxba ma haye ninka qolka ku xidhan ee muxuu ahaa xataa kuwan gobollada dhaamay hadda meelahaana uqaraabtegaynaale meelana haysta ee qaarkood omison iyo tangi ilaalinaynin kuwaasaa dhaama laakiin kuwani de tangi bay ku jireenba marka amar baa la siiyey askar weeyaan mana diidi karaan waa nothing weeye wixii aan moodayna waan ku khasaaray runtii waxa weeye malahay khasaariyey sidaan ugu muraad sheegnay wey inaad baa umahadsan tahay daawadayaal waxaad si life aad nooga daawanaysaan waa dalka australia magaalada sydney dalka australia iyo magaalada minnesota ama minneapolis dalka maraykanka oo uu marti noogu yahay maanta dinaasti xisi gani oo ah wakiilka jabhada wadaniga xoreynta wadaniga ama ururka onlf ee dalka maraykanka hogaanka arrimaha dibadda weli waxaan ku guda jiraa waraysigay aan runtii la yeelanaynay cabdinaasir waxaan doonaynaa inaan su-aal kale ku weydiino oo sidaa ka fogeyn waxaan la soconnaa in ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre inuu socdaal ku yimid dalka maraykanka uu shirkii caalamiga kaga qaybgalay kadibna uu kulamo la yeelanhayay bulshada soomaaliyeed maalin dhaweytana waxaan arkaynay dad ku banaanbaxahayay meeshii uu shirku qabanhayay bal arrintaa faahfaahin nooga sii maxay tahay ujeedada uu macnaha ugu weyna hadda uu arrimahaas ku qabanhayo maxaase arrintaa u qabsoomay dadkase ka hor imanhaya maxay tahay ujeedadooda aad iyo aad baad umahadsantaagaasime halgame horta khayrlaawe inaan xitaa 1 minute gelinno absolutely khasaare inagu tahay khasaare inagu tahay fandhicil maxaaraanba mise wa xalaal baa layidhi soo hadalqaadkiisaaba ya karaahiya aliyo bannaanayn inaan farmaaji iyo sambalooshi iyo khayri iyo khayrlaawi iyo goodax iyo jeesowgan wuxuu yahay hadda aan la garanaynin muxuu ahay raggii haweenkuraggu haysguursaday haweenku haysguursadeen loo soo dhiibay iyo waxaasoo dhan horta waa west time inaynu gelinaba ma aha hase yeeshee madax madax kuu muuqda iyo mindi saawira midna lagama samro waa wax magacii soomaaliyeedna sheeganhaya oo weliba masuuliyad sheeganhaya iyo titlekeeni marka inaan horta yacni maaragtay dee taasaa keenaysa in laga hadlo khayrlaawe oo inoo dhuntay runtii oo dilaal shirkado shisheeye iyo dowlado shisheeye ahaa eegana dee etoobiyaanba noqdo wayaanaha isu dhiibay waxa weeye waxaa horta habboonayd haddii cid imaanayso ninkii meesha xukumay inuu yimaado farmaajo meesha caalamku isugu imaanaya inuu yimaado ahay wejigu soo siin waayey kan oon yaxyaxaynin oo bini-aadamka waxa ilaahay meeshan maaragtay wejiga u baneeyey oo timo ugu yeelan weynay qofku inuu sheexo weeye oo yaxyaxo kan yarka ahoo aan yaxyaxaynin
يعني رنتي وا ما في عندي كرا وموريان بعد ليه كرا هدول مزوليات يتيتل كأوهايو يعني وحن ريبي لها رياضة ما نادحنا تولد سوماليا الدكري قلب نجحوا في كل شيء إن لقبحه سفارة إثيوبيا كبحه ده أقوى يهني مادان ودني يمادان يسجن هو بيبي نمبر ون ولي بقى ورجع يبيوي حتى يجي ينجحه ده ما ينأكل حد عبت كل هذا حاسس كده يجي ما ينأكل حد اللي بيست ماشين إمالتي كده وحاي هذين النيو كان نغضحتها هدو يماد وحول لي يمادين هدين ما قرانين ورقاد مايكل كيتي يا قبري إيو أي سوقرين وثارة دا أهرما هدو بدا إتوبيا يا حير عدو سوقلة يوم إيش كاخري ورقاد سوماليات ما أخري دان سوماليات كما هدين دان سوماليات كما هدين أمي سونو بكا هدلي قد بديسي وركورد وادي غيسان كرتان وحاي هذين محوها هاي يعني ما ركتي habkii looga bixi lahaa oo misoon loo fasixi lahaa umada Soomaaliyeed isugu filan lahayd constitution loo heli lahaa amni loo heli lahaa ya ahayd road ma been samayaan baa marka meesha fariisteen oo balanta qaadan la taasay sidee bilood baa sidii bilood baa si maray waxa ka filayna ma jiro waxa biyeen mooyaan halka horta inuu iska yimaado ceebka badan horta aanu ma garanayo marka labaad inuu halka ka noqdo ahayd inuu bulshada Soomaaliyeed hor yimaado ma ahayn foodna yar yar iyo gabdh wiilal yar yar oo kore yuka jawaab way su'aalahay isagaana kasbaday wuxuu ka jawaabi kari buugaa waad ogeeyay inagu dhaqankeena waxa la dhigi jiray qof dacweyn habashay haw dhiibin alam waadun ka la ilaahda baqana wa kaaga dhamaatay wey alam baqa haday margeyso ma su'aali kartid weers qalbadhay waxba lagu wul long distance buu leeyahay intaas gacanti long distance that's long distance long distance ma ku geey aad ka doonto long distance ma ka doonto محمد هاي ستيم هو ها بلشده الصومالية ده شنطة الصومالية ده كوه هلا وساكو جرب تاعن وعبارتي بقوله رئيس كل كلام قبتنا أكون كنا سوي بحسوي قرابة مدوبي دبليو إس بي بعد كا كافتون تاعن عيدا كي بالتيري جي بتشت كسب على دل دي رهي قفل الباص الصومالي أكون بسوي قفل الباص الصومالي يمكن يجرب تاعنا هاي في دريم له رديسين هاي حاجات ما أنت مرسا لون ديستنس إذا سؤال كجواب ويد المير هو هاي مريكة كل شيء dowr tuma jiray wuxuu leeyahay dadka jawaab weeydaan halkaas ay maraysa marka waxa weeye meesha umaduhu isugu yimaadeen bay wajiga soo tuseen dadka waatay bayna u hadleen taas waa guud Virginiana wixii kaga dhacay wada weeydeen ka bacdina meel jaamacad ah oo yimuu ahaayay hadal ka jeejeediyay halkaas uu ka noqday qorshiisa waxa ay ahayd si aan Washington u yimaado inuu Ohio yimaado inuu Minnesota yimaado dhowr gobol inuu yimaado inuu bulshada la wadaago inu warbixin keeno inu wax ka codsado wixii oo dhan suuraba weeydi aad baan oga xumahay Minnesota aan ugu joogay aad baan oga xumahay inu iimaan waayo aad baan oga xumahay aad baan u shalay because halka waa lagu qeylqeeliyay Virginia waxa ay ahayd lugta inaan waxa kabaha kula tuman kabaha inaan la kormare oo boqol qof inta saw jiido jumuu feerihiisu ka yeelo dibdin baan u xahay chaachus kaaso kale meesha ugu noqon aad baan oga xumahay horti inuu iimaan waayo laakiin ciidan baa u sheegtay isagu inta ma garanin marka halkaas ay ka noqdeen kuwi kale ee la socday qashinka aha ya qaarkood meelaha sida la leeyahay joogan oo ka sii xun ilaa bay dhaban ninkii daba socday Yusuf Garad Yusuf Gal bay u bixiyeen xubnaha bulshada Soomaaliyeed ka xun isagu BBC ka shaqeeyay BBC ka shaqeeyay qabyaalad hadal dadka ku kala qabyaaladay meel kumanaan kun oo qof ay ku dhimanayso kumanaan guri lagu gubahayaan aan ka hadlayn habar baa meel ku kufteen maal walba ku hayn iyo qabiil iyo qurun iyo mooshina ka hadl kolka muxuu ahaayey way dhintay kuwaasi umada Soomaaliyeedna waxaan u tilmaami doonaa insha Allah wadadii ay kaga tashan lahaayeen oo ah balayn bi inay samaystaan ayna waxan mar walba ag taagnaanin cumaadiga cumaadiyasha waan mahadsantii inaad iyo aad baan maasantahay dawalyaal meel kasta oo joogtaan baad baan idiin salaamaynaa runtii waan idiin soo dhaweynaynaa gacmo furan ku soo dhawaada barnaamijkani ujeedadiisu waxa weeyaan inaannu bal ku ifino arrimo badan oo aan rajaynayno inaad dareensan tihiin waxaana mas'uulkan ku wareysanaynaa bal inuu noo ifiyo ama noo faahfaahiyo waxyaabo badan oo aan rajaynayno inaad dareemaysaan waxa khadka insha Allah ayaan goorno idiin furi doonaa laakiin weli intaan aan khadka furin waxaan rajaynaynaa inaan su'aalaha aan dhameysano
marka kadibna haduu ilaah yiraahdo aan khadka idiin furo dhammaantiin sheergaraya idinka oo mahadsan si bulshada ay u gaadho barnaamijkan runtii muhiimka ah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, wax yar manoo kadi kartaa walaabaan kugu soconlaynaa. Ayo wax yar insha allah markaan dhamaynaa waan kuu soo dhalaa. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, barnaamijkii baan weli su-aalihii baan wadnaa weli nooma dhammaanin. Gani, bal waxaan doonaynaa inaad ururka ONLF idiibista qalbi dhagax muxuu yahay isagu ujeedada uu qaatay ama go-aanka uu arrintan ka qaatay markii aad fiiriso? Waad mahadsan tahay. Ururka ONLF isaga oo muxuu ahaa qarsoon wixii uu sameeyey iyo manhajkii iyo barnaamijku dejiyey sideetameyaadkii iyo isaga oo shaqayn haya inta u dhexaysa sagaashameyaadkii iyo ilaa iyo 30 sannadood oo uu struggle ku jiray, heel ah, heel cadaab uu ku jiray oo garab la-aan ah oo laysugu tegey, intaaba wixii uu kalahaa unbuu kaleeya oo ah tala saarasho eebbe, isku tashi iyo mintid iyo inaan ilaahay mooyaane qofna wax la weydiisanin, hantidanada iyo fakarkanaga iyo waqtigeenna inaynu ku hawlgallo kuna tala galshannahay in laysdhiibi, in la dhiman, in la dhaawacmi, in la qixi, in la kufsan, in la yacni la masabidi, intaasoo dhan tii aynu ku talagalay baa qorsho ka ah. Gacan cadowga ninkaasi ku jira allabari unbuu leeyahay in ilaahay loo baryo. Waana rajaynayaa insha allah isaga iyo rag fara badan inaynu xabsiyada ugu tegi doono waqti dhow haddii allah idmo, maadaama xilligii kale guurka ah. Insha allahu daawadayaal idinkoo mahadsan, waxaan insha allahu idin furaynaa khadka. Dad badan baa runtii barnaamijkani daawanhaya ama dad badan baa ku xiran, marka waxaan insha allahu nin baa hadda soo wacaya baan kugu soo celin baa kaan hadda lahaa. Marka isagii baan insha allahu u horreeyay siinaynaa inuu arrinta ka jawaabo ama uu su-aali naga weydiiyo. Khadka uu idin furan yahay. Asalaamu calaykum. Ha walaal, soo dhowo live baad ugu jirtaa. Qoraxay, magacaagi halkaad naga soo wacayso. Anaaba kugu soo celiyay raalli ahow, waa taleefankaaga ma dib ugu soo celiyay. Marka magacaaga insha allah ku bilow. Waxaad moodaa connectionka aad u liita, ma soo galahaya si fiican, mana maqlaysaa? Ha halow, haye ku soco walaal, su-aal mise aragtida haysaa? Magacayga muxuu yihi? Waa talabayaa wakiilka jihada wadariga xoreynta ogaadeenaya arrimaha dibadda North America, aadan u salaamayaa gudoomiye Gaali. Waa ku salaamay madaxa warbaahinta Qoraxda Maxamed Ibraahim, aadan waa ku salaamay. Waa waa kaa qaadno wax xamse wey ninka hadlaya soo maaha? Way haa xamse wey, cabsi maka ma garanayn. Haa alla yasalimo xamse, doctor soo dhow. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Barnaamijka quruxda badan ee aad aadihinaysaan shacabka soomaaliyeed ee ka qayb qaadanayana waa salaamayaa. Mudane Gaalina si fiican baan u salaamayaa bahda Qoraxay Mediana oo kulley dadaalkay wadaan Soomaali baax dimuqraatika ah. Waxaan leenahay dadaalkiina iyo halkankaad ummadda soomaaliyeed iyo dadaalkaad waxaysan meeshiina kasii wada. Intaanan u gelin su-aal inaan weydiiyo mudanaha, waxaan rabaa iyar inaan idinla wadaago oo goor dhaweyd maartay kasoo cusboonaatay Itoobiya gudaheeda, ciidamo fara badan oo ciidamada federaalka sheega Itoobiya oo fara badan oo qoomiyadda Oromiya ka tirsanaaba kacdo ku biiray magaalada Jigjiga iyo magaalada Harar. Wax gaadiid oo socda ma laha, diyaarad mooyaane dir dhaba iyo Jigjiga way kala xidhan yihiin, iyadana diyaarad baa loo isticmaalaa. Magaalada Jigjiga 2 toddobaad ee u dambeysay dadku bariis cad iyo baasta cad ka cunaan. Qudraddii waxa kiima jirtay gobolka Oromada, caanahana xoogood waxa kiima jireen goa dhinacan faafan dhinaca marka yidhaha Baabili iyo xaggaas marka loo kaco. Waxaad moodaa marka in Itoobiya gudaheedana sidaasoo kale ayaa ka jirta. Gudahaan gobolka Soomaalida ogaadeen dhinacan iyo way kala xidhan yihiin dhulka Oromiya. Waxa kala xidhana labada shacab maaha, waa labadii ciidan ee
new booliisadii Morialta ahaa iyo ciidankii sirdoonka wayaaraha oo ka dhax shaqeynayo dhar cabqaba oo labada shacabba suuqaya si labada shacab ay colaad isugu qaadaan. Intaas waa la loo sheegay magaalada Jigjiga. Oromada hadda qoraal ay soo direen, iyadana cabasho badan baa laga keenayaa in hantidoodii ay beli la qaysanayaan ciidanka Tigreegu iyagoo dharkiis kasoo bedelay oo Soomaaliya isu ekeytinaya. Arrin kalena way jirtaa dhinacan marka layidhaa dhinaca xuduudda Soomaaliya marka loo tallaabo. Oromada hadda ribootkooda dad badan oo Oromaa ayaa wax la yeelay baa leeyahay. Arrintaana waxaan ka digaynaa in dadka Oromada ah ee walaalaha ah ee maygiriyada Soomaaliya u jooga in lagaga faa'iidaysto Itoobiya waxay waddo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Xamse, waad ku mahadsan tahay. Waxaan u maleeyaa dad kala kaa qabsanaya raalli ahaada daawadayaal, weli barnaamijka baan ku guda jiraa. Telefoono badan baa soo gelahaya, insha allah waan ka qabanaynaa ciddii kusoo celinaysa. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso. Waa Sadiiq Maxamed Cali oo ka soo wacaya magaalada Beedka Soomaaliya. Sadiiq, shaqad badan baa meeshaadu leedahay, marka shaqada yare insha allah haye su'aal mise aragti baad haysaa? Walaal, waxaan Facebook iska xir, walaal Facebook ku daaw su'aal baan hayaa. Su'aashaydu waxaan jeclaan lahaa inaan mas'uulka weydiiyo. Codkaagi baa soo laba noqon hayaa oo raalli ah, marka codka kale iska xir. One minute. Waxaan jeclaan walaal mas'uulka inaan weydiiyo sidaad ka warqabno magaalada Hawaray ee gobolka Oromada waxaa lagu laayay dad Soomaali ah oo aad u fara badan oo soo dhaniyo. Waxaa falceliskii dadka Soomaalida ee arrintaasna waxaa ka dhacay 2-3 ruux oo Oromo ah oo lagu dilay magaalada Geesi iyo meelahaas. Dowladda Soomaaliya ama maamul goboleed ha noqoto ama ha noqoto federaalka cid ka hadashay ma jirto, hase ahaatee dhinaca Itoobiya 3 ruux siday uga damqadeen ee Oromada ahayd dowlad wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Itoobiya ka hadlay oo ku cambaareeyay Soomaaliland inay arrintaas samaysay. Marka maxaa sababay in 3 ruux oo Oromaa oo lagu dilay Hargeysana dowladda federaalka Itoobiya ay ka hadasho 32 ruux oo Soomaali ah oo lagu dilay magaalada Hawadayna cid ka hadashay ayna jirin, arrintaa maxaa sababay? Aad baa u mahadsan tahay Sadiiq Adeer, aad baa u mahadsan tahay. Wixii sababay aad baad u garanaysaa, dadka Soomaaliyeedna aad bay u garan hayaan. Waa meesha aynu naalo iyo dadka innaga ina matala wakiilada u bixinay ama horjoogayaasha u bixinay meeqaan xumadooda weeye. Kuwa waxa u hadlahaya waxa weeye waa madaxdii Oromo weeye oo ama laftigiisaba Oromiya ah oo masuul ah, ama wuxuu ku bushgaraynayaa in la fuliyo barnaamijka ay iyagu leeyahay. Hadduu xamaar yahay barnaamijka Amaara, hadduu yahay Oromiya barnaamijka Oromiya. Waxaad ogtahay inta nin hadda ka hor muxuu ahaa dhibaata kusoo gaadhay ee masuul ah xamaarada gobolkeedu ka mid yahay, xitaa mar gobolka dhan inuu la goostaba ay noqotay. Kii Oromada kan ka horreeya waa kii la dilay. Waxa weeye dadkooda inay dhibaatada la qaybsadaan, u hadlaan, wixii ka maqan u raadiyaan, la xisaabtamaan, weeye dadka hadafkoodu. Innagana iska dhaaf kuwii gobolka joogay iyo kuwii laanlaantan joogay ee dadkooda la leynhayay ilaa Soomaaliya meel walba wada degan tahay oo dadka meeshaa lagu laayay hadda waa mostly waxaa weeye yacni maaragtay dad xuduudaha ka baxsan kulligood
يا كوتشري يا دد حدود دقنبه حدود بيناتك اسكان دافه كوي فدرالك مزولك كاها عدك شعبك كويمد حمر تشوغي يا أسكر حتى شقاله هي مامور مين النقدين لحكومه أسكر ويانا ينقدين أسكر ويانا ينقدين إلا هير كاس يعني بهدل مين وأنا الوقت هاي رنتي واحد كليه كهذا ضد كاس وأنا لفوي هدي ضد كسومالي يلا الله ين وأنا لف مباو هذا الشيء نينك أقول بدن قبيل بكه الله ضد كان كلام مزولين تا واحد قضية لما له wax qabiilkiisa iyo deegaankiisa haday dhaafto ka hadli ma jir way aamusayaan doona lafna inta asoo bil aadam lama wada dirri karto inta asoo masuuliyadda kaliya noo wada qaadi karto wax la qaataa loo baahan yahay masuuliyaddi oo ama maamul sheegan haya ama dawladnimo sheegan haya iyo title-ke ama jabhadnimo iyo hal geegan haya oo na garab istaaga yaa loo baahan yahay oo hawsha kaalintoodii buuxiya marka waa لحو المشين الكيس دكتال وقلا وارنتا دد وحكو أولا وولي بمحوة هاي لغاريهنا و إنوس انتئة و إنكم سوء قلين هي إياه قور عي لفت قودي يا وحن سا... يا للاي وحن وحن سمين هينا واسردونك ويانها من هاد الكران نمان كانت شيغيسو كواسا حكومة ما هاد الكران من نبا تليهي سي مستر كيس الله هاد فما سنتهي ان اد بعض ما سنتهاي ان وحن فيلا يعني وان سفيعان وهو مغلي ان هذه اد بعض ما سنتين دا وضيع الملك السوتش وكتان بقى وحدوي على نقد دعوان إنساني وقرر حي ويب تي في واصل لايف أو دعوان إنسان مقالة السيدني أو أنا جو أنا جديد ده هنا برنامج كان أو مرتين هو يهاي عبد الناصر حسيجاني أو عن كورة إنساني إنه أهم بضن أو مهمة ان مري وحن كتير برنامج كي إن شاء الله ضد بضن بأخذ كسوق الجلة هي لكن محرجين أنا بالخط كاير شو تشنو سؤال كلك ويدينو ان شعب الصوماليات بالعرينتن عجكرين دي بستة ذا وحن أجن هاي إن بنابحيو يقعدون بدن يعرينتها إلا هذا أي تاعين تاعي ثلاثة هذه فكر كأي سيد وارك تعبل ضدك الصوماليات درين كوضع مركي عاد في رسي درين كوها بون من غضي مسؤولي ضدك الصوماليات سيل ربيولي ما ينن عرينتها كسمينين وما تسمت هاي ضدك الصوماليات هرينا لبوا أها لا يجيبون برا له هو السلام عليكم والله ما قاعد يهلك أنا جالس وعيش. هلاو. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عسودو. صفي محمد بوسن. صفي وانقران قرن صفي عن عتكا وانقران. هذه هي جانبه. واو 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 صفي ميا. عصفيه ويا. تدو بروفيسور. أعد دعوهم حسن كهين برنامج كان أبنو صديارسين أو ناسني وعند كرنت ومن تقرح الميديا مرة لقرأت عن تاي. من قال أعد أنا سامي يا وحان كلام هاي كان هذا كان صعب أيقلين إن وحير أو حاجة عدين أو سامي هداي وحده هاي قبل كأقدين يا توماليا. وحبنا كمية رعمة. إن فكت وحنا هي هبات كشاف صندوق كديجان فيها. وقت كان حاضر كقبل كاس إثيوبيان كمركز تما دام عن وعد هبلو كان آخر تيسين وكجو إدانا حراز إدانا. ما عمل كست أو صامر إثيوبيا يا بسين يبا. لول كقارب كتران أو قبل كست جوجويا. أبسلوت كل بقى يبي كران. إنت أي أغادي يا أيق أو قرن. وحوي يلا بقول يسرات يسجال كن يلا بقول يكون كيلومتر هدي ما يلا بدرنا وبقول يسرات يسرتح ما يكون يشم بقول يسجال يسون ما يل معناه وحوي أنت صومالي حدا تحدا هي أنت حدا أي أغادين يقرنهين أو كلو صومالي ذا أي ده صومالي ذا وحوي أنت هاي سرات يلا بقول أو كيلومتر لكن 1960
iyo inta Soomaalidu hadda tahay ogaadeen yaa waxay weyn tahay 4,700 km. Xaqiiqadii waxaana ah xeer 3 ka hor in gobolka qayb ka mid ah la sii bixiyay. Marka sidaa daraaddeed gobolku waa gobol jamhuuriyadda Soomaaliya oo xorta ah labadii gobol ee saacadii ka weyn labadooda la isku daray. Dadkiisana sida ay maaragtay dhulkiisa u yareeyaan ama nambarkiisa u yareeyaan bay u yareeyaan. Waa dad 10 million iyo kasii siyaada ah waa meelaha qaarkood. Inkasta oo meelaha qaarkood la heli karo sida nin Masaariya Ripood uu qoray inay dadku u gaarsiinayo 10 million. Sidaa daraaddeed qofka Soomaaliga ah oo maaragtay aan indhaha iska shiday wuxuu arki karaa dhulka aan hadda xoogaagii yaraayo naloo ogolyaha adduunka Soomaaliya loo yaqaano hal gobol oo 3 gobol ka mid ahaa ka weyn inta naga maqan. Taas horta waa midii maaragtay dhulka deegaankiisa ahaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa arrintan kale oo maaragtay oo hadaa Cabdinaasir ka hadlay oo magaca ah. Cabdinaasir magaca Soomaalidu way waxa weeye magaca sababta Soomaalidu uga hadlayso ma ahan inay magaca khalad u aaminsan yihiin, ma aha fikir ay iyagu leeyihiin, ma aha inay magaca necab yihiin, ma aha inay ONFL yihiin, ma aha inay ogaadeen qabiil ahaan necab yihiin. Waxa weeye cabsida Itoobiya baa waxay noqotay shay caqiide ah ka mid noqotay Soomaalida ku noqotay. Macnaha qofkuna shaygu markuu caqiide u noqdo oo permanent memory-ga galo isagoon is ogeyn buu dhahaa. Tusaale, markaan tukanayno dadku qofku waxaa lagaba inuu fakar iska galo oo ama shaydaan waxyaalo uga sheekeynayo isii, laakiin qofku isagoo taagan buu saatixadii akhrinayaa. Waayo inuu marka saatixada akhrinta xusuusta qeybta permanentiga ahay gasha. Waxaan aada uga walwalsanahay Itoobiyaanka cabsidooda iyo sida Soomaalidu ugu dalooday inay permanent xusuusta joogtada ah heeray gashay. Waayo qofka Soomaaligu isagoon joogeyn buu Itoobiyaanka difaacayaa, isagoo sababta aqoonin buu ONF ka eeraynhaya. Markaas tiraahda maxaad ONF ku haysataan, wuxuu ku leeyahay hadda maye dhulkii Soomaada arag siday dadku waagii hore ahaan jireen hadda waa ka fiican yihiin. Waa wax laga yaabo, qof ma ku doodi karaa inuu dhaho dadka waagii hore ceegaa lagu dheganaan jira hadda eegadii waa laga qaaday oo wiigii mar baa la ceytiyaa ama bishii mar baa la ceytiyaa. Su-aashu waxay tahay oo qofka bini-aadamkaasi xaq uma laha inuu noolaado isagoon eega lagu dhegin wiigii mar la ceytin. Marka yacni waxa weeye waa bahdilka Soomaalida ku dhacay nasiib darada kamid bay ka mid tahay magaca doodiisa. In fact Itoobiya waxay hadda ogaatay inuu magacu taariikhda lahaanshaha dhulka ka mid yahay. Soomaalidana tusaale yar ahaan siinhayaa, Soomaaliya car hal qofa oo dhulkaa kasoo jeeda oo dabaqoodiya kelmadda ogaadeen iyo ka maqa, because tireegaa diiday hadda magacii ogaadeen iyo tirtiridiisa hadda ku mashquulsan yihiin. Waayo ogaadeen inuu yahay taariikhdaba imaanaysa, waa dad Soomaaliyeed, waa magac Soomaaliyeed, lahaanshihii dhulku ka mid noqdo. Marka qof kasta oo Soomaaliya waxaan ku dhiirigelin lahaa inuu dhulkaa markuu ka hadlahayo magaca isticmaalo. Waana qiyaasi karaa inay kulligood isleeyihiin qabyaaladay magaca u sheegaysaa walaalid Soomaaliyeed. Anigu maahi ogaadeen, odagayguna ma ahan, hooyadayna ma ahan, oo ONF-na waan ahaa. Marka horta Soomaalida qaar kale waxay ku leeyihiin qabiil bay isku koobeen. Markaan ku idhaahdo qabiil ismay koobin anaa oo ONF qabiilna ahayn oo ogaadeenna ahayn, waxay ku dhahayaan taageeraan ahay dhehadhihii waa ahay, war ma ahide waan ahay ONF baan ahay. Haddii ogaadeenku ONF wada ahaan lahaa, cabdiley baa ONF ahaan lahaa, liwi boolis ba ahaan lahaa. Marka walaale horta taasina waa midaas oo maaragtay magaca sababta looga hadlahayo waa maaragtay hal diideysaa geed ay ku xaqota ma weydo. Raallina iga ahaada hadalka waa badiye. Arrinta kale oo maaragtay la yiraahdo maaragtay
Soomaalidu markay ka hadlayaan Itoobiya say u weynayaan waxaan qaar ka ka baqaa diinta iimaankooda diinta inay wax u noqoto wax u dhinmo because kalimada kufri bay isticmaalayaan Itoobiya ee galbeed ma ogola inay ka tinta nimankaan ba ilaashan haya hadalkaas macnihiisu waxa weeye adduunka reer galbeed ay ka ilaaha amar ay saayay halkaan soo dhaco absolutely qofku asagoon erayadaas afka ka dhihin buu markuu yiraahdo reer galbeed Itoobiya ma dumayso reer galbeed ma ogola hadalka macnihiisu waxa weeye arin aan reer galbeed raalli ka ahayn adduunka kaba dhacdo hadalkaasna wuxuu yahay qofkaasi wuxuu awoodi ilaahay ayuu reer galbeed siiye ama marka kalimadaasna waa kalimada shirkiga soomaalida ilaahay ha ka baqeen oo ha aaminay adduunka in ilaahay iska leeyahay wax alla wuxuu rabo inuu ahay siiyana ay ahaanahayaan waxa midda kaleeto arrinta kale aan jeclaan lahaa inaan ka hadlo waa arrinta oromada oromadu shalayta markii tigreegu iyo oromadu aysan dhibaato ka dhexaynin oromadu waa dad walaale heera Itoobiya maaragtay waa magac la wada leeyahay tiira oromadu waa islaam baa la dhihi jiray dul bay naga qaadatay iyo waxba idin kama hadli jirin hadda maantayto oromadii waxay bilaabeen tigree oo 3% dadka magaca Itoobiya kabkabka bay 3% ka yihiin dadka ay layn hayaan oo gudaha ka gara hayaanina waa 60% iyo 50% lambar lagu murusan yahay haddaba waxay damaashora tuhulis soomaalidu ayagu ha isu lixee waxba yeesa oo aan is yoogaadeen asaan u sameynin ayagu gudabta ay galhayaan ha iska ilaaliyeen oo barito ninkii oromada ahaa oo ay aabihiis iyo walaashiisa hargeysa iyo boosaaso ku soo dhaceen xukunka markuu qabto inkastoo qofka aan damiirta lahayn qof kasta uu isku dar yaqaano uusan ka xishoonin haddana arrintaas ayagu lafahooda hooga digtoonaadeen taasi waa mid midda kaleeto waxay tahay maaragtay nasiib darada xamar ku dhacday ee hoggaankii iyo dowladdii dhammaydoo loo hanweynaa ay maaragtay maamul goboleedyadii rukuucsanaa ayadu si juus kala hormartay waa iska nasiib dara laakiin wax ay ugu xiratay male ilaa qof ilaahay toobada ka hor seesin haya ma ahe waayo midda la yiraahdo waa la gatay Itoobiya waxba ma garanto waxna ma bixiso istuleynta Itoobiyada waxay noqotay shay loo tartamahayo istuleyntaas ayna geesteeda ka gashay inay ka awood badan tahay maamuladii hore oo isu duleeyey bay galmudu xoog uga soo qaadatay arrintaasina waxay ahayd caddayn ay markhaati u samaynayso intii maamul goboleedyadu istuleeyeen in ka badan inay istuleynayso waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad waa jawaabo iyo talooyin iyo runtii arrimo aad u fiican bay safiya inala wadaagtay waana mid muhiim ah kolay safiya waxaan filayaa marar badan barnaamijyada inaad daawateen ama aad ka bogateen salaam alaykum waa magacaaga iyo halkaad naga soo salaam alaykum alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso السلام عليكم ما قاعد يقول هكذا نقص وعزم هلا والله لو ما قلنا ما قاعد يقول هكذا نقص وعزم قف باك احوه هي تليفونك هلا هلا السلام عليكم عليكم السلام والله ما قاعد يقول هكذا نقص وعزم عدك عين يا ديري وقابل يا المدى walaalow calaykum assalaam miy maqashaan waa ku maqlaa walaal haye soo dhowral walaal waa ku maqlaa hadal halo walaal ma joogtaa dawadayaal laba maqlay codkeeda uu ka ogaa dad badan baa soo gelaya ha walaal iyo waa lagaa dhufsanayaa waxaad soo wacaysaa whatsapp marka nambarka caadiga kaa goosanayahay aragtida waa fikirka walaal magacaag halka naga soo wacayso
هلو هلو السلام عليكم. عليكم السلام. هذا الأول ألوان كم مغلينا سيفي على الله يفتكو جزاء وان أوبا هاي لكن دي وان عد كيغان ملا مقلي ويديني مقصو يسلوية هاد دور هاد دور كم مغلها هاد دور aan wa saxwala aan thank you and adiga iyo gudoomiye haddii haddaba waan salaamayaa and salaam kadib anigu su'aal ma qabay laakiin waxa rabeen aan fikirteeyo ku darsado haye walaal soo daa fuksoolo weerina waan mahadsantahay waxa weeyaan hadda magacaagana sheegay Soomaalidu waxay ku maamaxday doqonto u shaqteel ku dhufaa dii garan wadana google gali and اسبوع عي ترافيك walaal maqla magacaaga walaal isagoo gudoomiyaha maaha ururka waxa weeyaan waa wakiilka arrimaha dibadda weeyaan maaha saxina sorry wakiilka waa gudoomiyaha wakiilka sorry wakiilka waa salaamaya madaxayga waa sheegay walaal miyuu suuliya wuu naga walaal maana si fiican u maqleen ha walaal miyuu fursad saxalaya suhuur si fiican ha si fiican walaal aye walaal ku soo walaal marka walaal waxa weeyaan waa maansantahay Soomaaliya walaal waa la haysta Soomaaliya inaan la haysto qofka daah kama saara soo saar dadkani waa dad si diblomaasiyadeed ay kula dhaqmayaan amba gobol gobol ha noqoto amba caasimad ha noqoto dadka waa la haysta anuu waxaan leeyahay qalbigada xana wuxuu waa u noqday waxa ku saar uu waa u noqday intii aqluu saashay soo ma aqligoodu shaqeynayaa ayaa yar xarnimadu iyadoo ugu yaraanta kuma imanayso bisha yuri dadala haa ci cab
جلين أو رشيد يها يتك يمحي هذا مرق يما لين كذا على الجلين لما إنه كل إمرأة بس الأوغادين يا شيخي نعم إن ما تقول في استد على طلب الجيارة وأنا كل الله نعم وأنا في إلا سمايو وأنا وأنا بس في المال ده الجارة نعم كمان إن أنت أنا كقارة ما أنت تمني إلى إلى أطفال من نوعي ذي شيخي وأنا كره أوغادين يوصل كشرو بلاي شيخي كيكتيبو كحرام لاي مسك مدى حالة جديدة كيكتيبو إلا إلا هو فكري عيا فضية فكري يوش فضية وطن كهودي يوشي إسنو إلا فضية إطاو بيا عبدالبابا كيكتيبو فضية مالكا إن شاء الله مسك مدى حوالة جديدة دوروائي لإلا أن تتكري أوغادين يلا إسكا تشبيتلونا نو إلا تشبيتتانا وأقول بريد قبا كنا دقا وأنا بكنا سيحتان لني كودن كي نودع عيني أبكنا سيحتان سهوري أدل ما سنتي دتك أدو بدن دتك أدو بدن دتك أدو بدن على رانون على كوران أنا أتقول تحجرين هي دتك أدو بدن سهوري وما سنتي بروفيسر صفيا أد بأم ما سنتي رنتي يو مرو البم حواها قد يدنا يتعين تهي يو هدي اللي لازم حواها كمانان كمانان بروفيسر أرجع أي كفي عن تهي أدي أد بنا دوم هستين قارهان ولي وقبلها سهورنا أد بعد هذا روم هتسنتهي سومالي دونا ما وضع حماية هذه الهرشوغياشن بينا قحن بينا هقاقي دونا واح سومالي وحن واح يربا تيرو او شواسيس ايو هرشوغيار ينترستا واحانا وا وقتiga امارك تاواتا وانا كا قد دونا go ahead قفكي اما كومنتس كان هلا قابيو ان شاء الله برنامج كان وا جو جو بدي سيبات شوغنا ان شاء الله برنامج كان اماها ميد ان هادا مانتا كليا ان قوانا انو ان شاء الله دناس تبنور تيرو كالدوان بان برنامج كان ستا حاناها ومرتين أو نقطة أنا معلمها صوص على هذا الله ودر أقراضه إنه وقت يكون عليلي خنتي أو هلا بدن يتران وقت دارنا هدا كجري وحن إن شاء الله جنانت كان صين النعف ناس إن شاء الله إنه نسوا جنانته برنامج كان هدول هاي هذا بري أنا بري دمان كل كلا يالن دونا هدو الله ودر أقراضه بلا كلا سمي صن دونا سيان برنامج هو إذا كان قبتر بسأله عبد ناصر أدبل ما هتصنت هاي أقسمة أنت أورت سؤال شيء طلب نجح سيدات واركتها سومالي دستي وسامي سيئي سيدات واركان طلب نجح لابا قيبوت بان كاردقي قيب وحاوي وصومالي سحضة ودنقة عقيدة ديسو إيا إمام كيسة إيا شرف تيسو عن وحودن من كاسي وحو أركي رنتي إني سويدة دكيسي قبسيق إتوبية أي كسعة صومالي قيبتي إيهي ستيس كارلا في قيبتا دنبا ay ku socoto because Ethiopia way ogtiin xeeb ma laha xeebti Ethiopia ka dhaxeysay 3 milyan ama 4 milyan dad yaani lagu sheego Eritrean ah ba u diiday oo ka samriyay male bad Djibouti way koobay 10 sano isticmaalaysay iyadana way ogtay halka shilin bixin weeyday in muxuu aha shirkad Arab ah oo geel ka gatay oo isaga leftigiisa inay gacanta ugu jirin berberay u soo kacday way shaqeyn weeyday inta meelood harada baashiba isku dayday Tanzania uu kacday ugu dambeyntii waa tii aaday muxuu aha Lamo iyo Kenya hadda waxa ku maqantay muxuu aha Sudan oo badu raadinaysa waxana aad aragto oo dhana waxa weeye waa
ciyaar game baa la ciyaarahayaa ee ugu dambeeya dagaalka dhabtiisii iyo qorshaha Ethiopia iyo timekiisii ay ugu talagaleen. Waxaana waqtigan soo gaadhsiiyey runtii dadka wadaniinta ee Soomaaliyeed oo weli hadlahaya oo dhaqdhaqaaqahaya oo wax qorahaya, iyo defeat gareynta ONLF ay defeat gareysay Soomaaday xaqiijisay in aan loo gudbi karin Soomaali oo ay iyadu ka sokayso oo ay haddii la yidhahdo muxuu ahaa. Marka qaybtaasi waa qaybta muxuu ahaa runtii u aragta diyaar garowin bayna ka helahayaan. Akhiritaankana waxaa imaan doonta in ama ururo iyo jabhado iyo xisbiya la sameeyey iyo SWL2 ama ONLF lagu wada biiro iyo imaan doontaa maadaama cid kale oo maanta u taagan qadiyad Soomaaliyeed ayna jirin. Laakiin waxaad moodaa in quus laga taagan yahay iskudayadii in maamul ahaan wax lagu bedelo oo muxuu ahayd qaab dowladnimo iyo maamuleed iyo madaxweyne iyo dad la doortay iyo doorasho weli lama gaadhin saxehe intaa lagu feelgaroobay baad moodaa in badan. Marka taas horta kuwaasi waa sida weye. Qaybta kalena waa shaqaalaha Ethiopia weyn, kuwan hadda ugu dambeeyeen waa shaqaalaha Ethiopia ilaa ilay ilaa geelahan muxuu ahay Jabuuti ilaa iyo hadda qoladan ugu dambeysa waa shaqaalaha Ethiopia weyn, waa dadkay diyaarisay weyn. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo hay-adaha sharciga oo dhan dadka haysta hadda kulli waa Ethiopian weyn, waa dad Ethiopia soo diyaarisay. Laakiin qolofta mabda'a waa Ethiopia weyn, matoor waxaa saaran yacni Ethiopia saaran, laakiin buurigu ama qolofku waa Soomaali, waa ina hebel weyn, waa hee hebel weyn sida khayri iyo baalkiya hadda yihiin. Waana waxaad moodaa inay aada u degdegeen qorshihii xitaa Westernka iyo Ethiopia iyo ay ka lahaayeen Soomaaliya iyo futureka, yacni waxaad moodaa inay soo dedejiyeen oo ay aada u degdegahayaan oo in yacni dhaqso u dedejiyeenba in waxanba laga takhalluso oo lasoo afjaro maadaama ay yacni mudaragaa mahadsan gunaanadkii. Insha allahu waxaan rajaynaynaa dad aad u badan baa khadkan soo galahaya, ama runtii waan ka raali gelinaynaa inaanan taleefanka idinka qaban karin laana waqti ayaa aada ciliid noogu ah barnaamijkan muhiimka ahna. Runtii waan ka xunnahay inaanu soo gaabino maadaama waa arrimo badan ay jiraan. Waxaan rajaynaynaa insha allahu inaan barnaamijkani aan berri ama beri dambe inaan insha allah waqti kale soo qabano. Waa barnaamijkani waa barnaamijkii baraaruga bulshada oo aad si toosa uga daawanaysaan qoraxay web TV. Waxaana marti noogu ah maanta Cabdinaasir Xirsi Axmed oo ku maacdheer Gaani Cabdinaasir gunaanadkii insha allahu barnaamijka ugu dambeeya aragtida dadka Soomaaliyeed iyo dareenkaaga ku aadan insha allahu noo soo gunaanad barnaamijkan insha allah. Bismillahi rahmaan rahiim. Waxaan horta hal erey ka dhihi doonaa barnaamijkan oramada iyo xumaarada iyo isku dhufashadan iyo canfarta iyo siidaamadan iyo hareerigo iyagana dhib badan loo geystay harar iyo waadhaweyd. Waxaas waa qorshayaasha Tigreega weeye. Waxaana si wada jir ah ururada isbahaysiga iyo meel walba shac dadkan eldariska ah iyo dadka wax ku oolka iyo aqoonyahanka iyo saxaafadda iyo dadka wax qora kulli waxay diyaariyeen in barnaamijkan maaragtay laga hortago oo aan dadka shacabka la isku dhufanin kushiitiga ama geeska Afrika wada degan ama walaalahaba ah ay nimanka wayaanu isticmaalahayaan wayna ku fashilmeen wayna ilaa iyo hadda wixii shaqeeyeyna maaragtay waa laga dabategaya sidii loo dambabasi lahaa oo iyagu backfire ku noqday runtii. Wixii kalena muxuu ahaaye waa la fashiliyey waa la hakiyey. Taas waa xagga innaga iyo qoomiyadahan kale ee kabkabka karbaashkan Ethiopia la dhaho. Qaybina waxa weeye waa ogaadeeniyo weeye, ogaadeeniyay listen dhegeysta, shalay maanta ma aha waxa weeye xilli kala guuraa la joogaa. Kristan iyo Islaam iyo cawaan iyo buudhiisti iyo jinni wuxuu doonaba ha ahaada qoomiyadii Ethiopia way isku tashadeen wayna arkaan waxa meesha soo socda. Qolo waliba ilmihiisa iyo ilmihiisa iyo ilmihiisa iyo futurekiisa iyo dhulkiisa yuu fakarahaya. Idinkuna meel baa jaad ku cunaysaan. Waa qaybtan dabaqoodhiga la dhaho yaa la hadlaya. Waxaad mashquul ku tihiin shaqo xun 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 oo Ethiopia leedahay. Ethiopiyadii shaqada idiin dirteena way burburtay, broseskii burburkay ku jirtaa, qaybihii ugu dambeeyey weliba ku jirtaa. Wan weyn ilaa la gowraco indhihiisa cirka ma arkaan, ilaa weldhan la dilo oo hebel la dilo oo gabraa dhintel iyo hebel baa dhintel iyo hebel baa carareen leh sida hadda abaysahay iyo hebel iyo hebel iyo carareen ma bilif garanaysaan inay burburtay Ethiopia iyo Tigre. Inta
aynan idinku imaanin dadku think fikire isku daya inaad guusha ogaadeen iyo wax ku darsataan oo aydan gulkalkaal hadhu noqonay guldhariyayaasha aad ka mid noqotaan oo muxuu ahaayee aad heshaan intiina imaamkeedu weli nool yahay yacni shacabkiina iyo ilaahayba inaad dambi dhaaf weydiisataan oo dhammaystirka halganka si ayna T91 oo kale inoogu dhicin kafad baa saa la isu saarahaya kafad baa la isu saarahaya qolo walba kafad baa la isu saari karbaashkiina kala dhaqaaq taas waa qoladiinaas weeye qolada halganka iyo wadaniinta fadhi ma yaallo qof walba waa inuu 10 qof noqdo qof kasta waa inuu 10 qof noqdo beenta ethiopia waan beenaynay beenta jawaasiisteeda ee xamar hadda ugu dambeysay ilaa jigjiga ilaa jabuuti jawaasiista ay samaysay waa inaynu beenayno beentooda iyagana iyo barabagandada ethiopia ugita waa inaynu beenayno weeyaan saynu u beenayn jirin ilaa iyo china iyo jabuuti inta u dhaxaysa iyo ilaa iyo weeyaane qorshayaasha iyo dhagarihii ay diyaariyeen aynu u beenaynay waa inaynu beenayno weeyaan shaqsi dhintay iyo shaqsi la dhiibayna halgankan waxba ma yeelayso looma joogsan hayo tirada unbaa muxuu ahay waa la record garayn hayaa ciddii samaysayna waa la record garayn hayaa wayna heli doontaa jawaabteeda laakiin waxa weeye aydu ha cido shaqaduna ha socoto aydu ha cido weeda ha gureen shaqaduna ha socoto waa in shaqada lalaba laabo ula joogtay waxaan arrinta soomaaliyan hal kelmad ka dhihi soomaaliya waxa weeye fadhi ma yaallo waxaad sugtaan male maamulka ugu dambeeya waka aad aragtaan madaxtooyadii baa weli laga reeri leeyahay nimankii bal day by day way sii qabsanhayaan waxaan aad aragta waxbaa laydinka ilaalin laleeyahay oo dhan iyadaa abuurtay liuboyska iyadaa samaysay ehelu sanaawi baan dhahnaa kuwan gobollada dhex jooga ehelu sunnaha iyagaa sameeyey kuwan afka duuban iyagaa samaysta waa ciidankoodii weeye kuwan maamulada iyadaa samaysatay waxa weye waxaad sugtaan male wax aad sugtaan meesha male waa inaad balaynbi raadsataan waa inaad swl two raadsaan waa in dadka aqoonyahanku isu tago waa in human rightska laga hadlo waa in wax la qoro weye aqoonyaha wax qoraan ururada bulshada waa inaad kacaan weye waa inaad calankiina qaadataan waa inaad istaagtaan baa loo baahan yahay haddii kale waxaa soo degdegaysa qorshayaasheeda iyo damceeda yaa soo degdegahaya mar hadduu waxaana kugu habsadana qoftalkan hadduu kugu kor dhacana waxa weeye waa bas weeye waan ishaysanaa nimankii waan isku dheganahay dhinaciina dabayshu ka timid idinkaa u hiiliyey ama isu kanadaaya annagaa iskaga filan weeyaane iyo wasakhda ay wataanbe ama muxuu ahaayey kaca oo istaaga oo dad noqda waana mahadsantii maadaama shaqo aada haya ninkan odaygii shaqu aada hayaa aniguna shaqan aadi insha allah waan kala dhergi doonaa sida u sheegay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa daawadayaal waxaad halkaas aan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkii baraaruga bulshada oo aad si toosa uga daawanaysa hal kelmad baan iga raalli ahow hal kelmad qoladan hibla qaran midnimo qaran la dhaho dad muxuu ahaa qabaailo lagu diyaariyey dad dhallinyaro oo la diyaariyey oo been iyo misliding lagu sameeyey baa jira oo kolkii hore inay dadka soomaalida inay diyaariyaan oo dad suugaanta laga diyaariyo midiyaha laga diyaariyo oo maadaama aynan xoog iyo qalab haysanin aynu afkiibaan inoo noole iyo caqiidadii aynu ka hadallo oo iimaankii aynu waxayno yay ahayd waxa weeye ceeb badan baa socota wax yacni khaldan baa la taageerahayaa wax saxan wax aan ahayn haddaad taageerto ayaamaad baraqbaraqbaraq layn wixii yacni aan diin iyo daacad ahaynna dib bay ka xumaadaan been baad taageeraysaa haddaad waxaan la taaban waxa tanjibal ah haddaadan aada taageerin been baad taageeraysaa hadhowna sumcaddaada ku dhimanaysa ninowna qabiil ha raacin ninowna haddii la yidhahda lacag ha raacin ninowna mooshin ha raacin ninowna 4.5 ha raacin midda kale waxa weeye dadka wax ku oolka ahaa ee ummadahan badbaadiya kolku sidana kola noqdo ee aqoonyahan kale ee salaadiinta leh saraakiisha leh dhaqaaliyahan kale waa inay istaagaan weye maxaad sugaysaan maxaad sugaysaan adiga gurigaaga iyo ilmahaaga iyo xawaaladaada kolkii laysugu kor yimaado maxaad qaban waa mahadsantii aad baad u mahadsan tahay daawadayaal barnaamijkeenii baraaruga bulshada ee qoraxda web t v aad si taas uga daawanayseen maanta intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa waxaa maanta barnaamijkan marti noogu ah cabdinaasir xirsi axmed oo kumaac dheer gaani ahna wakiilka hoggaanka arrimaha dibadda ee ururka onlef u jooga dalka maraykanka daawadayaal barnaamijkan runtii arrimo badan ayaan kaga hadallay oo aan gaani ku wareysanaynay khadka telefonka ayaan idiin furay intii janiska u heshay way ka hadleen waxaan ka xunnahay dad badan oo ilaa hadda soo garaacaya oo noo suurtoobay in aanu khadka macnaha aanu u furno ama aan ka qabanno waqtiga oo runtii aad u dheeraaday
barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa. Waa anigoo maxamed ibraahim oo idin daadinayay oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullah.
haatan waxa la soo gaaray guntii gabagabadii barnaamijkeena waa anagoo ah baahda ilaa STV oo in kaga tagna sida ay nabadgelyo